كتشات عدو لا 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 Han smällen Bartolomé emot. صويع صويع قرابة صويع كودها نوصي شركريه وعليكم السلام وعليكم السلام يا خالد ثلانتي صويع عن مي صويع نعلى شيدان كويل نعلى الرئيس ساقي وحودي دينتو دينا عاو عايان كيابين مي شركريه قرابة صويع samadoon baan ku salaamayaa bashiir waan ku salaamayaa bashiir kuugu miya waan ku salaamayaa adigana caw rey saaqow laba qof baa live idiin soo gashay facebook iyo labada qof xataa ii ballamiya kowdha laba qof baa live idiin soo gashay labada qof xataa ma taqaanaa waa soo qabanaya kowdha nagadaa commentiga commenti ma rabna rais aq laba qof baa laygu soo labada qofna waan soo qabanayaa haddii aan iska celin karaan mahad cali sheer garee waan ku way maalmaan xageed ka baxday sheer group samee brada war anaga ma anaga commenti rabna nagada commentiga waalidiinta waxa ku sameeyay هاي سمتون شير غري برادا شير غري نو شير غري نو شير غري نيو رئيس غارسيا نعلا رئيس يو هويدود يو دلد يو دشي نعلا كويل يو مدحوين هان هادا اي كينين اي بدار تلي ايج ايجو دلي اه شير غري نعلا رئيس يو هويدود يو دلوين كي دلين يو دلوين كي si dhaliba nac allaa ku yaal noo sheer garee eyda eedu dhashay ogaadeenna waa ka saarayaaba maanta laga bilaabo ree isaaq meeshii lagu arko waa in la wasaa weeyaan in la wasaa ma fahantiin waxaa weeyaan dhulkii aan lahayn ayay iidoor iyo mataqaanaayi reeroo xasan iyo ciise iyo dad aanan aqoonin waxaasay waddankii siiyeenba nac allaa reisaaq hooyadoodii hore ku yaal iyo madaxweynahan hadda ay keeneen ee bidaarta leh nacalla asaga iyo toddobadiisii waalidba ku yaal wallaahi billaahi shan iyo labaatan wasiir baan lahaan jirnay shan iyo labaatanka wasiir hal wasiir maahane afar iyo labaatan wasiir ogaadeen bay ahaayeen qof aan ogaadeen ahayna deegaanka koob shaaha kama cabi jirin mana joogi jirin kamana shaqayn jirin oo mana soo shaqo tegi jirin kowde haddana bal iidoor hawiye habar gidir ma jeerteen dad aanan arkin ummad ilaahay ayaa haddana meesha wada keeneen nacalla ree isaaq iyo hooyadoodii dhiladahi nacalla ku yaal ree isaaq iyo hooyadood nacalla ku yaal goday goday gacalana waa inay go'da goday ya goday statementi baa ladhaha kowdha ya goday statementi baa ladhaha goday gacalana ha go'do federaalka toosa hoos tagto waxba yeena hoostegin ree isaaq iyo ninkan doqonka ahee mataqaanaay bidaarta leh yeena waxba hoostegin goday gacalo goday statementi baa ladhahaa federaalkii toosu hoostegeysaa nacallaa ree isaaq iyo jaahuuradii iyo hooyadoodba nacallaa ku yaala iyo doqonkan doqonku dhale bidaarta leh wiil hadda mataqaanaay jarmalka ka tegey wiil hadda jarmalka ka tegey oo la dhaho mataqaanaay ina axmed cabdiruus la dhaho oo jarmalkan joogay wuu tegey askari baa laga dhigay jigjigu joogaa baa lagu leeyahay baabuur qabaal wataa baa lagu leeyahay markaasuu dadkii xidhxidhayaa baa lagu leeyahay
ma fahantay? Reer Isaaqnimo weeyaan waxa weeyaan reer Cabdillaan ka arsanaya, reer Cabdillaan ka arsanaya buu Jarmal uu uga tegey. Jigjiga socodku socdana xil baa loo dhiibay. Xil markii loo dhiibay wuxuu doonu sameynaya, dadkii buu dilaya, wuxuu doonu sameynaya kow dhaha. Marka nacalaa reer Isaaq iyo hooyadood iyo dhiladii dhashay, wax aan idin qarinayno malaha saaxib. Reer Isaaq iyo hooyadood iyo dhiladii dhashay annaga wasna, intii jaahuur oo dhan annaga wasno. Dhiladii idin dhashay wase, ay dhashay baa tihiin. War bal waxaad ii sheegtaan aniga hal nin oo ogaadeen ah oo Muqdisho xil ka haya ama wasiirka ii sheega. Siilka hooyadaaba laga xishoonaya abwaan, dhilaa ku dhashay. Ma fahantay? Wax aan ka xishoonayno mala, xishood ma lacag baad nagu leedahay? Hooyadan dhaa koos habar gidir buu xil u dhiibay, reero xasan buu xil u dhiibay, jareertii buu xil u dhiibay, iyo doorkii buu xil u dhiibay. Dad aan meesha ku nooleen bal annaga iyo Somaliland, Somalilandta annaga xuduudka naga xiratay oo dadka naga leynaysay oo oramada nooga hiirisay buu wasiiro siinayaa. Ogaadinkii waddanka lahaana wax uu siiyey malaha, hal kursi, hal wasiir, wax uu siiyey oo Ilaahay abuurtay malaha. Ka waran markaasa waxaasaa lagu leeyahay deed Maxamed Sumeer weeyaano reer Cabdille weeyaan baa lagu leeyahay. Reer Isaaqo waad oogu talagasheen ciilkii idin hayay buu ahaa. Markaad xilka qabataan inaad reer Cabdille iyo deegaanka iyo ogaadeenka kale sidan inaad ola dhaqantaan ciil idin hayay ba ahayd. Cabdi Shale markuu xilka hayay, xilka ogaadeen baa haystay, cid kaleetana Shale xilka ma haynin. Laakiin maanta idinka waxaa sameyseen qofkaad aragtaan inaad mataqaana xabsi gelisaan, kaad aragtaan inaad xil u diidaan baad keenteen. Dadkii xabsi baad ku wada gurteen, xilalkii waad u diideen, waddankiina gacantaada waad ka saarteen. Waddankii ogaadeen hadda maanta minority buu ka noqday, minority ba hadda maanta uu ka noqday mataqaana waddankii. Wax aan ku hadalo wallahi xataa waxaan sheegaya xataa ma garanayo, laakiin afkayga waxaa kusoo dhacdhacayo nacalaa reer Isaaq iyo dhiladii dhashay ee jaahuurteed nacalaa ku yaallo. Reer Isaaqna meesha lagu arko ha la iska celiyo, ha la laayo, waa ay dhashay oo gaala ah. Mar unbay rabeen xil inay qabtaan, mar bay rabeen xil inay qabtaan. Markay xilka qabtaanna waxay rabeen shabeel isteed magacan liqsanaya wakaas calankaygiin, wakaas diinta aabaha was mar hore calanka madalka ay soo dhigtid. Aniga magaaladayda waan goosanaya saaxiib, ma fahantay? Yaa shabeel statement baa lahaa, shabeel state baa lahaa, waan go'ayaa federaalkan hoos tagaya. Nacalaa reer Isaaq iyo wixii hoos tagaba nacalaa ku yaal. Waraa gabdhaha reer Isaaq wasa, hooyooyinkood wasa, ardaydooda jigjiga macadyada godii macadyada ku yaala, iskuulaadka godii ku yaala, qofkii reer Isaaqood aragtaan wasa, hooyadiin wasa, dhiig ma lihidine. Aniga godii baan leeyahay, godiina waan goosanayaa, federaalkan hoos u tagaya. Ma fahantay? Yaa shabeel state baa la dhahaa. Mooska, qaraha, babayga, bariiska waa gobolka keliya ee barwaaqo sooranka ee shidaalka leh. Godi gacalo ya shabeel state. Aniga godi baan goynaya, ma fahanti? Nacalaa reer Isaaq iyo hooyadood iyo dhiladii dhashay nacalaa ku yaala, ay dhashay weeyaan. Reer Isaaq waxay rabeen un markay xilka qabtaan inay waddanka ay oromo xilka siiyaan, oy iidoor xilka siiyaan, oy sheekhaash xilka siiyaan, oy reer Xasan xilka siiyaan, oy jid waaq iyo geri waddanka siiyaan bay rabeen. Oo ogaadeenkana mataqaana waddanka ay ka noqdaan minority ay ka noqdaan waana ka dhigteen. Laakiin reer Isaaqow madaxweyne ma tihiin, baloo qaado asma dhilo, dhilo siil weyn baa tahay. Qaado baloog, nacalaa hooyadaadi reer Isaaq. Reer Isaaq maba arki rabe, baloogaaga qaado, sii soco, dhilaa ku dhashay. Shabeel state anu waan goosanayaa, godi gacalo waa goosanayaa, ma fahantin? Waxaa weeyaan mataqaana calashaan gudina yuun imaanin, mataqaanay nagobna yuun imaanin, qabridaharna yuun imaanin. Reer Cabdillow iyo ogaadeenkiinan kaleeto waxaa idiin sheegayaa reer Isaaq meeshaad ku aragtaan wasa. Qof wiil reer Isaaqa iyo gabar reer Isaaqa meeshaad ku aragtaan wasa. Saaxiib free CMC saaxiib, ninkii geesiga ahaaye, cadowga naga celin jiray, ogaadeenka kor u qaadi jiray, dartiina lagaga cabsan jiray, xabsi buu ku jiraa. Nacalaa reer Isaaq iyo hooyadood iyo dhiladii dhashay iyo meeshay ka imaadeen baa nacalaa ku yaal, ogaadeen maba ahba. Wallaahi billaahi tallaahi reer Isaaqa lasoo taariikhdooda lasoo war sheergareeya qaraabo, sheergareeya qof alla qofkaa taqaanaan oo reer Isaaqna igu taagid gareeya. Anaa hooyadii wasee khamri ayuu cabi, baloo qaado. Aniga khamri cabi miya, aniga khamri cabi miya, qaado baloogaaga. Sharmuuta reer Isaaqa tahay, dhillo.
maxaan khamri ku cabsanahay miya calashaan inaan ka aamuso inaan ka aamusno reer isaaq oy waddanka say doonaan ka yeelaan? Marka waxaa idiin sheegay mataqaana horta inaad sheer gareysaan qof kasta oo reer isaaqa macala kuwa facebook aan saaxiibaha ku nahay ee lifeka isla soo galno. Qaado blog adigana, nac allaa hooyadaadi reer isaaq ku yaal, qaado 80-kiinama blog baan saaraya niyo, ma fahanteen? 80-kiinama blog baan saaraya saaxib, wixii 80-ka qof ku dhex jiro oo reer isaaqa blog baan saaraya. Nac allaa reer isaaq iyo hooyadoodii dhalada ahayd ee jaahurta ahayd, nac allaa ku yaal. Ma fahanteen? Qof kastoo reer isaaqana igu taagid garay saaxiib shari reer cabdille markay waddanka haysteen ogaadeen baa waddanka haystay, ciidanku ogaadeen ba ahaa, wasiiradu ogaadeen ba ahayen, xildhibaanadu ogaadeen ba ahayen, wax kasta ogaadeen ba ahayen. Laakiin maanta ogaadeen hal wasiir ma laha, tir annaga xaggee naga soo gashay. Qayrkii maanta facebook life inay intay soo galaan ee ugu jeesjeesaan waddankii dirbaa qaadatay, dirbaa kana, dirbaa kii kana, ogaadeen minority noqday oo aniga qayrkii mataqaanay life intay soo galaan ay halkaas ay igu soo aflagaadeeyaan. Waxaa ugu wacan reer isaaq baa ugu wacan saaxib. Reer isaaqow, idinkoon xil qaba nin baa aniga facebook life soo geli jiray oo reerkana aan qadiyadooda u taagnaa. Laakiin maanta waxaa weeyaan dhulka nala jarteen, dhulkiina cadow baad siiseen iyo door baad siiseen, ninkan aad xilka u dhiibteenna ogaadeen ma aha. Nacallaa asaga iyo qabiilkuu ka soo jeeday reer isaaq la dhahaba nacallaa ku yaalay. Dhilla kasta oo reer isaaqa igu sheergareeya, dhilla kasta oo meel taagan oo reer isaaqa igu sheergareeya, iyo garac garac dhulo jaahuura oo reer isaaqa igu sheergareeya, ma fahanteen? Saaxiib, annaga shalay markaan annaga xilka hayna shalay. Shalay annaga markaan xilka haynay waxaa mataqaanay calashaan cid aan ogaadeenahayn waddanka ma joogin saaxib, cid aan ogaadeenahayn shalay ma joogin meesha. Laakiin maanta reer isaaq baa inta loo dhiibay bay ii doorka kaalaya. Hoo ciisaha, hoo gadab gursiga, hoo reero xasanka, hoo jareerta, hoo cid kasta, hoo ogaadeen ba suu qadiyay. Ninkaasa waxaa lagu leeyahay waa maxamed subeer oo waa reer isaaq baa lagu leeyahay. Hooyadii iyo dhiladii dhashay ee bidaarta weyneyd ayaan ogaadeen ahayn. Reer isaaqowna gungun dhashabaatiin ogaadeenna waa idinka saarnay dhillaa idin dhashay. Hooyadiin siilkiid dhagax buur baa degantiyiinoo afar xaafadooda, dhagax buurna waa idinku gubeynaa, dhillaa idin dhashay. Ana maxay ka qaasan reer isaaqow? Reer isaaqow, ana maxay ka qaasan? Maay cunaysaan? Reer isaaqow, ana maxay ka qaasan? Dhillaa idin dhashay reer isaaqow, dhillaa idin dhashay. Waraa wixii reer cabdillaah sheer garey, ma fahanteen? Yaa shabeelle isteed baa anu ahay, shabeelle waan goosanayaa godi gacalo, cambaha iyo qaraha iyo cusbada iyo qudaarta iyo wax kastoo godi ka soo baxo. Annaga waxaa weeyaan saaxib, adiis baan hoos u aadinaa kowdhaha. Reer isaaq annaga nama gumaysan karo saaxib. Qabiil yar oo gebigoodaba 25 qof oo hal gaari qaado annaga nama gumaysan karaan, ma fahanteen? Qabiil yar oo mataqaanay yaan soo qabtaa dhillo ii sheega, hal dhillo reer isaaqa ii sheega aan soo qabtay, kaasan soo qabanaya xukuna ugu qorantahay bal a barkadaa balooga aan soo qabtay ukaadi xukumaan soo qabaa reer isaaq iyo wixii reer isaaq ku abtirsada ku yaal dhilladii idin dhashay nacalaa ku yaal. Anaa qeybkay ii jibiseeno. Halo, asalaamu calaykum. Hal lagu arka baraada masoo sii soconaysaan? Okay, hadda subax yar. Yaa kaloo soo qabtaa, yaa iska kii celiyo reer isaaqan soo qabtaa. Wacalaykum asalaam. Hala sheer garay alla wixii reer isaaq cadow ku ah videogan waa inuu sheer garay, ma fahantin? Kilibkan waa inuu sheer garayo qof kastoo reer isaaq cadow ku ah. Teeda kale waxaan sheegayaa qofkan soo qabto waa in caadi loo arko, sida aniga lii arko waa in loo arko. Okay, qofkaasan soo qabanaya aniga isoo qaba xasan miya laa. Yaa sheergareeya saad u dhintiin eebu sheergareeya oo nac allaa xishood ku yaalniyo, maxaan ka xishoonaaniyo? Waddankii ii door baa iyo balaaya faraha loo geliyey, nac allaa hooyadiin ku yaale. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Kolo waa ku maqlaa saaxiib? Adigu qolo maad ahayd niyo? Anigu qolo ma ihiye, laakiin waxaan ahay nin maxaan ku dhahday onlf kowde. Waxa aad meesha ka wadana ka bax hooyadan silkeed iyo onlf ba anaa waso fak onlf ra reer isaaq baa tahay, ma ogaadeen baa tahay dhilladii ku dhashay wase.
ogaadin si badan kuwi kuwa si jiraan ama ku gumaysan jiray eley baa tahay soo maaha kuwi ku gumaysan jiray baan ahayde kala dhexbaxa dadka ummadda soomaalidu way siman tahay cadaalad waxa loo qaybsanayaa waxa weyn haddaad adu dadka dulmi jirta dadka kale hadda maamulka hayaa dulmi maayaan nin kastaba xaqiisu leeyahay hooyada iyo dhiladii ku dhishay wasbaan kuuli sore isaaq matiid gaadhi baa ku qaado gaadhi baa ku qaado 25 qof baa tiin dhiladii iyo dhishay wasbaan waa markaad cabdi maxamed cumar xabsi ku ogaateen waxaan samaynaysaan dee waa idinkii duurka ku jirayo aad meelaad ka baxdeen ba la waayey nacala laangaabkii ku dhala ku yaal taasaan kugu garaaci lahaa qadiyad loo dhan baa ku jirtay hooyada iyo dhiladii ku dhishay nooc baa lagu wada jiray marka waxaa dadka aad kula hadlaysa ka bax waxa weeyaan waxa wiilyar baa kabtan sheergareed diniyo 100 qof wax sheergareeye malama fahantay maanta dhan baa ku sugay 70-kaaga sheer sooda caawa ree isaaq iyo diintooda baa anaa wase noo sheergareed waxaa ku hore dhegayso on elif aniga wasabraada ma fahantay iyo weliba hooyada xataa ku darso dhilada ku dhishay ree isaaq wus ibn xalaal haddaa tahay hooyooyin ka maadan caydan horta warsiilka hooyada niyo maxaa anu wax ku sheegaa aad sheeganaysay matiid eelay baa tahay eelay dhalay waayo nin ogaageeo oo waxa weyn ibnu xalaalay waxaa kuma hadleen hooyoilmu xalaalka hooyadaa ka wasniyo ilmu xalaalku muxuu yahay ma inaad wadankaaqdaada wanaajin lahayd ma ku tuuraniyo ma firi day markaaga hadal annaga nagamid ma aha ayuu rasuulku yidhi waxaanu malaynayaadhegeyso kalabta ku dhishay caloosha weyneed wase mar hadal mar baan hadlaya okay markaan hadlaya haddaad iga daba hashid waa ku tuuraya ma tihid soomaali ma tihid waxaa tahay caruurti tikreeg u dhashay baa tahay waagi waddanka ay qabsadeen fakiyo idhegeyso ummadda soomaaliyeed oo xaq yihiin la dulmi maayo nin kastaaba wuxuu leeyahy qaadanaya laysku dul dhoolanacallaa hooyadaa ku yaale oran naga tag firi markaaga hadal markayga aan hadlo haddii kale waan ku tuuraya haddaad soomaali tahay maanta soo umaadan hadasheen waxa weyaan cadaalad baad ka hadli lahayd ummadda soomaalida waxa baabiya cadaalad darro weeyaan xaqaad ka hadli lahayd mida kale waxa hooyooyinka facebook dhexdiisa kamaadan caydeen marka istaxyoon maysad waxaa tahay tigreegii waddanka soo galay ee soo duulay ee qabsaday caruurtii garacda ayay dhasheen baa tahay ibnu xalaal ma tihid haddaad ibnu xalaal tahay waa xishoon lahayd fakin yo su-aalahaygii iga jawaab ka nooga bax kaaga jawaabi maynaysa gubeed baa tahay wariya waxa weeyaan waxaad ka hadlayso ummadda wax halkanka waa lagu wada jiray dabaqoodhiga waa lagu wada jiray wardama keliga baa hadlaya nacallaa diinta hooyadaa ku yaalen dhaaf eeyaho ibu dhale nacallaa adiyo hooyadaaba ku yaal iyo diinta ree isaaqbe warayaa soo qabtaayo kaleete nacallaa adiyo hooyadaaba ku yaal anaa ree isaaq iyo hooyo dhashay nacallaa ku yaale dhilada ku dhasha wase war aniga ma taqaanay ma taqaanay kheyrkii maanta life intay soo galaan bay leeyihiin waddankii ogaadeen minority bay ka noqdeen waddankii ogaadeen waa laga qaatay wallahi haddaan ku arki lahaa waa kugu kaadin lahaa nacala diinta hooyadaa ku yaala eeyaho igu dhale war fiiri cabdi maxamed cumar markuu joogay 25-ka wasiir ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya 24 wasiir ogaadeen bay ahaayeen hal wasiir basa ayaan ogaadeen ahaan jirin hal wasiir basa inta kaleete ogaadeen bay ahaayeen maanta fiiri idoor xaguu naga soo galay idoor buu wasiir siiyey reero xasan buu siiyey jareertii buu siiyey ciisuu siiyey hawiyuu siiyey mareexaan buu siiyey majeerteen buu siiyey tu nacalla iyo wixii ree isaaqaba ku yaal yaa soo qabtaa abwaankan soo qabanayaaye nacalla ku yaal eeyahay iyadu dhashay waa markaad cabdi maxamuud cumarxabsi ku ogaateen wacalaykum asalaam abwan se tahay aad iyo aad aad iyo aad soo dhaaysa aad iyo aad kubadda xoogaa deji ma garan warniyahow arrin baa jirta koobe aya maxaa jira waxaa jirto shalay cabdi maxamed cumar markuu xilka hayey waxaa weeyaan meeshan ogaadeen ba iskale ogaadeen basa ka talin jiray maantana ogaadeenkii meesha ka talin jiray minority bay ka noqdeen hal wasiir xataa lama siinin day idor xageen isu soo gala waa somalilanti xuduudka naga xidhatay wasiir buu siiyey jareertii buu siiyey reero xasan buu siiyey habar gidir buu siiyey mareexaan buu siiyey majeerteen buu siiyey qof ogaadeeno uu wasiir ka dhiga ma laha goday way go'day gaar bay u go'day dhagax buur way go'day qabridahar way go'day
ninkan waaba nin cadow aba ogaadeenna ma ahaba saas darteed diinta ree isaaq aniga wasa naca allah iyo hooyadood bukiyale marka waxaan aad ka hadlaysaa wax yar aan ahay bar horta kuu sheegaya horta nabiga ku salli ilaahayna ka cabso walaal allahumma salli ala orniyo nugu malihiisa saxaabaaniyo dhegayso ninkan ta qabiiladan horta qof hadduu xitaa wax khaldo ha u caayin annaga reer isaaq ah haddii mustafa cajar uu wax xumeeyo ama ogaadeen cid dulmi ku ah amaree isaaq haddaad tahay aniga ku wasa adiga diinta hooyadaaba wax ree isaaq ma arki karaniyo waa idin gubayna adiga maxaa tahay marka isaaq ma matashid ogaadeen ma matashid waxba ma matashid xawayaan meesha iska fadhiyaa tahay ninka sharabtana waa ka xumahay aad aad caynaysa haddana adiga midgaan baa tahay ogaadeen xataa matid waadna sheegataa i know what you are madafakar waan ku aqaanaa duqbilow xataa inaa ogaadeen ka saarayso mogid let me tell you something duqbilow oo ogaadeen intaasoo shale sheegani ninka ogaadeen ka saaray oo soo saaray inuu gabooye yahay waa aniga adigana waan ku aqaanaa inaa gabooye tahay aniga waxaa la kulaanaya ma taqaana let me tell you something dhegayso aniga waxaa la kulaanaya ma taqaanaa aniga waxaa la kulaanaya ma taqaanaa war abtirso anigu ina maxamed cabdulaahi faarax aniga waxaa la kulaanaya ma garanaysaa aniga rigaal muumin cali maxadaar isahaaq baan ahay abtirso bal adigu xawayaan iyo tigreegu dhaleen war meel waxaa joogta waxba war life intan kaasoo qabtay bal afkaaga iiga sheegtaniyo life inta kaasoo qabtay ayaan ku yidhi adiga waan kaa shakiyemi midgaan baa tahay markaasaad igu tiri maya gabadhan qabaa ah laakiin aniga mihimi igu tiri kliifkaas waan hayaa hadda waan kusoo dhigayaa ma garatay waxaad rabtay adigu waa dhiig waxaad rabtay waa samaysan kartaa laakiin ogaadeen iyo maxamed nacalla adiga hooyadaaba ku yaal naga igo midgaan inaan aniga kula hadlaba ma ahabe ninkan waa ninka intaan soo qabtay life aan ka soo qabtay aan ku yidhi saaxib adiga ma dhibaan baad u egtahay naagta gabadha aan qaba ayaa ma dhibaan ninka aniga igu yidhi weeyaan ma fahantay adigoo midgaan ah oo midgaan dhale ah inaan kusoo qabto facebook life aan halkan kaala doodo maba ahaba ma fahantay brada anigana waa la yaqaanaa sax ma fahantay dhaladhale baana waxaan la kulaanayana waxaa weeyaan dhulka aniga askale ma fahantay dowlad deegaanka aniga askale nin aan ogaadeen ahayna koob biyaha kama cabi karo koob shahana kama cabi karo ma fahantay aniga qof nin kheyrkaya life intuu soo galo inuu halka intuu soo istaago uu dhaho ma taqaanaaye ogaadeen minority bay noqdeen ogaadeen kanay noqdeen ogaadeen qarac bay noqdeen waxaasoo dhan ree isaaq ba aniga ma taqaana igu wacan cabdi maxamed cumar shaley markuu joogay waa liiga cabsan jiray habar gidir hadday tahay diintaan ka bedeli jiray ciise hadday tahay waan garaaci jiray iidoor hadduu yahayna waan garaaci jiray qof kasta oo dhaqaaqana madaxaan ka garaaci jiray laakiin maanta ree isaaqow dhilaa idin dhashay idinka iyo hooyadin iyo eydiidin dhashayba nacallaa ku yaal sheergareeya igu taagid gareeyo qof kastoo ree isaaqa madaxweynahan bidaarta leh cawaanka cawaan ku dhalay war on olif ba ogaadeenoo duurka ku jirtay 37 sano oo dhammaanaysay oo dagaalamaysay ayuuna waxba xataa hal kursi xataa siinin markaasuu warmageri baa dagaalami jiray majid waaq baa waddanka u dagaalami jiray oo waddanka xoreynayay waa maya geri iyo mataqaanaaya sheekhaash iyo reero xasan iyo iidoor iyo ciise iyo dad aanan aqoonin iyo habargidir iyo balaayo ku taxay xilka nacallaa ree isaaq iyo diintoodaba ku yaal saaxib ree isaaqow 25 qof baa tihiin hal gaari baa idin qaado kowdhe hal gaari baa idin qaado waa idin qabanaynaa waana idin waseynaa dhagax buurna waan gubaynaa dhillaa idin dhashay magiciinii hore ha lasoo baaro wiil ree isaaqa oo xataa jarmalkan ka tegay oo la dhaho axmed caydruus la dhaho oo jarmalkan ka tegay askariba hadda noqday jigjigu joogaa qabaal buu wataa wuxuuna rabaa un ree cabdille inuu laayo habeen kaste qof ree cabdillah ayuu qabaalka saartaa baabuurka saartaa markaasuu garaacaa oo mataqaanaa xiniyaha ka garaacayaa bal jarmal buu joogay gaajada hayse maxay tahay wuu shaqaysan jiray jarmal buu ka tegay ree cabdille si uu u garaaco ree cabdille ooga aarsado ayuu jigjigu u aaday ree isaaqo waa fashilinteen ogaadeenna ma matashaan dhulkiina gaalaad gacan u geliseen iyo cadow iyo dir ma fahantay aniga sanad iyo bar miyaa mase 2 sano ayaa aniga facebook life soo geli jiray halkaas aan ka doodi jiray anigoo mataqaanaa qaranimada ogaadeen iyo beesha afsame u dagaalama ayaa life soo geli jiray laakiin caawo waxaan ogaaday wixii aan ku soo daalaya life usoo geli jiray ree isaaq inay burburiyeen ree isaaq dadka inay kala direen xasuuqdeen ree isaaqoo dhilaa idan dhashay waana layska kincelinayaa godayna way go-aysaa ma fahantay shabeelle state baa la dhahaa godayga calo way go-aysaa
federaalkii toos u tagaysaa qabri daharna qorax state baa lahaa way go'aysaa ayadana ree isaaqo ciddad gumaysan lahaydeen eed u tarin lahaydeen baa rabaa haye captain hadan soo qabanay waa kan nacala ree ladii dhashay nacala ku yaal ay dhashay baatiino jaahure ah aniga iyo doorkii shalay xuduudkii iga xidhanayay oo oromada ma taqaanay calashaan oromada iigi hiilinay iyo wasiirra siinaya markaasuu kuleeyahay maxamed sugeer baan ahay oo ogaadeen baanay dhiig ogaadeen mabalihidba cabdi maxamuud cumar baad xabsi ku ogaateen dee c m c ayaad xabsi ku ogaateen saxab cabdi maxamuud cumarna insha allahu tacaala uu soo bixi doonaa welibana waxaan hubaa cabdi maalintuu soo baxo warwaan kusoo qabtay kabtan maxaa kugu dhacay dee waa ku soo qabtay qabsaniyo cabdi maxamuud cumar maalintu kab adiga kabtan waan kusoo qabanayaa maxaa dib kaaga soo tuuraya idhanno qabsaniyo intaasoo dhan baa kusoo doonayaay wakaas qabo cabdi maxamuud cumar maalintu soo baxana waxaan hubaa ciidanka liyu booliska inuu asaga taliyo u noqon doono asagaa wadan doono qofkuu doonana wuu garaaci doonaa jilbuhuna idinka garaacayaa maalin ay noqotana cabdi maxamuud cumar insha allah uu soo bixi doonaa ree isaaqona inaad ree cabdilla ka aarsataan ciilkii idin hayaba waxaan u samaysan inaad mataqaanay ogaadeen qadisaan ood cabdilli ree cabdilli iyo ummaddoo dhan ad war kabtan toban jeer baan kusoo qabtay dee adiga khadkaaga weeyaan waan kugu soo maqnahay shan iyo toban jeer baan kusoo qabtay maxaan sameeyaa wakaas fiiri hadda waan kugu soo maqnahay maarataa lowdin buu leeyahay baraad ma fahanti adin buu soo qoray ma fahanti marka asagana waa kugu soo maqan yahay hadduu kusoo gaara qabso ma garanaya dabaraada makhadkaaga waa kugu soo maqnaya hadda saas hadda ee tahay waa kugu soo maqnaya kusoo doonay waxa weeyaan marka asxaabay qof ree isaaqa meeshii lagu arko baangad kurkaa lagaga jaro qor jigjiganayu ma taqaana jigjigo wuuba joogaaye yuunan imaanin yuunan imaanin goda yuunan imaanin madaxweynahaas bidaarta leh ee eyga eego dhale ee shisheeye gargaarka yuusan imaanin goda iyo qabridahar iyo fiiq iyo ma taqaana hargelli wardheer yuunan aadin ay ee dhalay weeye oo ogaadeen nacayb waxaas u sameeyey weeyaan ogaadeen nacaybba waxaa u sameeyey kowdhe kabtan aniga waan kusoo qabtay shan iyo toban jeer baan kusoo qabtay intaasoo dhan waan kusoo doonayaa waa adiga khadkaaga ma fahanti waxbaa jira kabtan taleefonkaaga demi igu soo laabaniyo ma fahanti taleefonkaaga demi oo daaro marka waxaa weeyaan ma taqaanaya calashaan ree isaaq waa in la iska qabto ma fahanteen waa in la iska qabto onolifna aniga was saaxib fak onolif onolif waxay yihiin ma laha say u socdeen bay dulmidiid wada noqdeenba dul ilan waxaan cabdidiid bay wada ahaayeenba gebigoodaba wax ay ahaayeen ma laha cabdi unbi iyo ree cabdilli unbay wada diidanayeen saaxib ma fahanteen inay qabyaalo jirtaan idin sheegaya oo ree cabdilli iyo ree isaaq qabyaalad ka dhexayso ree cabdille waxay leeyihiin t v-ga la dhaho qoraxay bay leeyihiin qoraxay t v oo facebooka life ka soo gala ree cabdille iskale ree isaaqna waxay leeyihiin ilays t v bay leeyihiin ilays t v ree isaaq baa iskale qoraxay t v-na ree cabdille iskale ma fahanteen marka qabyaaladda weligeedii allaheed bay naga dhexaysay waa idinka badannahay waana idin waseenaa dhilaana idin dhashay waxaa idiin sheegaya gabdhaha ree isaaqa in la waso raggooda xataa gusdabada in laga geliyo xidhxidha ninkana madaxweyne maba ahaba ma fahanteen only waa 2 years ma fahanteen laba sano waa kusiisime waa ahna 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 weeyaan ma fahanteen wax uu yahay ma laha wax uu yahay ma laha haddana qabanaya haddii uu nasiib u yeesho waxaa weeyaan ninkan madaxweyneba ma ahaba cabdirashiid khaliif waan kusoo qabanayaa baraada ree shabeel laataa ree goday gacalo waa kusoo qabanaya ayb ma fahanteen kan haddaan soo qaban waayo waa kusoo qabanayaa kabtan taleefonkaaga demi taleefonkaaga intaa demisid ugu soo laabo waa kusoo qabanayaa because af toban jeer baan kusoo qabtay waa kusoo qaban waayo ma fahanteen ree isaaq meesha lagu arka ha la gumaado ma fahanteen annaga shalay markaa xilka haynay ogaadeen wuu noolaa baabuur bay ku socdeen daaray dhisanayeen dhulkana ogaadeen baa lahaa laakiin maanta ma taqaanaaya calashaan reero xasan iyo haber gidir iyo mareexaan iyo ummad ilaahay annaga wasna waxaasoo dhan nacala ree isaaqii diintoodaba ku yaal wareedha diinta caynin qabeelka hadaa wax ka sheegaysid qabeelka qeex laakiin diinta muxuu ahaa raacinaysa jooji dadkaa ka hadlayso waa dad islaamdin ma jirtee barnaamijka ku socbraa diinta adiga malihidi diintooda waxaa ka sheegi laakiin ayagoo daarta wax ka sheeg
baya dawa barnaamij ku aan ku dhowahay laakiin isdaji adiga diinta ma waxa aflaatada ka dhigay diinta iyo umada israaciinays mid dhexta aniga nin shaqala aan in shaqala aan ay oraas ka adigu shaqala maxaa wasiir ka dhigay war maxay igu dhigay aniga ninka ku saari jiraan ahay ninka muxuu ahaa xaniyaha ka qabtaa aniga way taqaanay nina adoo supermeel adigoo sheekhaash ah oo sheekhaash ah oo hal tuulad ka digta raasa digta adigoo sheekhaash ah inaad ma taqaanay dowlad deegaanka wasiir lagaan siiyo waraal tuug dhexay taa sheekhaal gobolka dhan ay leedahay goolka af dheeraan leenaa anaga ilaa raasaan la degna aniganoocaaga oo miidhan oo sheekhaasha inaad idhahdo xiniyahayga ku jooga anaga si shaqsi qabiilka waxba ka sheegi karna laakin diin iyo qabiil iyoaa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 
ما فهمتي اسكري اسكري وا يا قالوا كل ده قال بجي يا مرك اروح مخوشا قالوا تجي كل ده قال اروح مخوشا قالوا شيخاش تعطيني وانت انا اذن انت انا اذن وسن اسمي وصلت ماشي اني وانا صوصح لا والله بالله تلا لا صوصح لا قرع عن قرع على كل حال انت كحوتي وكحوتي كنت قبيل كدين كل ميتين كذا سمو يدمي حلك الأرمة كاكم حلك الأرمة كذا سمو يدمي سو مالك تيجي كذا عتميز وانت لوجميسي بكوتشر يعني وانا لوجميسة حلك الأرمة قايسي ما قايسك هو باهرة كذا سمو مالين النقطة حوتي دون كذا يو انك أنا إيمان دون أنيقة أنيقة ماش حلك قبل دون أنيقة قدام حتى يجي سوى يمكن على والدين تأكل الأديق وشيخاش أنا جينا ده وسير بقاطي وهالكاس نشوفه شرموت أكل شيء يا إسكيك علم كرم سبق بطاري الدرع يلا ماذا فكر بعطه أي لا لي وسمال لهم كل حكاية سن مو فهمت برادة أي لا لي بعطه وقاطي سن والله بال أدير بقاطي عبب بقاطي قرع بقاطي هو يدا بقاطي لله ذي كل شيء ilaahu ma jigjigo ma kugu arkay aniga adiga waa ogahay oo waxaad joogtaa Soomaaliland ba joogtaa Soomaaliland ma soo dhaafi kartid marba xilka qaban doona waan iimaan doona maalintan intan jigjigi imaada aan xil qabto makiinad raisaaqa basriiqda hadaan sameysan weeyo ilaahi anigu adduunka jooga hay cadaabo makiinad raisaaqa basriiqda hadaan sameysan weeyo Cabdi Maxamed Umar dadka biyo dhoobo siin jira la dhaasax biyaha gidibka Sooma balo qaado nacala adiyo hay saaqo ku yale qaada bloggaaga si soo saaxib ay soo qortay waa si soconaysa baraad ma faantay tigidkaagu waa go'an yahay ma faantay hadaan sameysan waayo makiinad yar oo ma taqaanay ray saaqo 4-4 aanu gelin waayo oo ray saaqo bas ii riiqda tuug tuug dhalabaanahay nacala hooyadaadi bidaarta leed ku yale madaxweyne xataa ma aha bal kaptan hadan aan fiiriyo magray kaptan makiinad ray saaq ee riiqda basan sameysan doona waana iimaan doona kaptan waan kugu soo maqanahay roox salaam wees waraa wadan boo soo qabanayaa niyo waa garan lahay waxa kuu dhac qadkaage waree dhaawo caawo maxay tahay dadka waxa la duma dhayaad xafada hoos la kamid wada ayegi iyo hooyadood iyo diintooda niyo kaptan orniyo fiiri day shalay markuu cabdi joogay 22 wasiir buu kulan kulaa 22 wasiir 42 wasiir ogaadeen baahin hal wasiir ayaa ma taqaanay Soomaalida kale taa Soomaalida kale dhan hal wasiir bay lahayn maantana ogaadeen hal wasiir buu leeyahay aw ragii dhulka u dagaalamay aw ragii day garigu ma ciidan buu lahaa jid waq ma ciidan bay lahayd shacab bay ahaayeen maxaa wasiir laga doonayaa bal ii doorki shalay aniga xuduudka iga xidhay oo lahaa oromaanahay sidii maanta xil lagu dhiibi kara sidee nin jareer xil lagu siin kara sidee ma taqaanay ma reexaan xil lagu siin kara sidee ma taqaanay habar gidi xil lagu siin kara ma ninkaas ogaadeen dhulki ogaadeen ninkan uu gatay cadaw shisheeyu gacanta u galiyay makiinad waxaan sameysan yahay ray saaqi riiqda kaptan ma ka baxday Xuseen anigu Xuseen horta kaptan
horta waa qaban karnaa aniga oo ku tufa meesha oo soo gelin inaan xogaa yar waxdan teena ka hadla aan soo galay rags qaban karnaa inaan ahayna waa ani baan aaminsanahay labadeen niyo labadeena ma kuwan ha iga qabanin inaad ero kuwan makiinad baan gadanayaa wallaahi inaad ero ku soco maya maya haddaan haddaan ku qabsan karo dee cid kasta kaa qabsanaya cidiinu taa ahaatee ma garab baasha xaba dhuumaha aada hoos foororisay kor uqaad baan ku leeyahay cabdii inaysu ku soo bixi lahaa ogaadeen oo dhan la hadal ogaadeen oo dhan baan waxa uu dhan la hadlayay wax kasta waa gaarsiiyey kacaan lahaa marka niyo waxaa samaysaa ogaadeen la hadal ee hala hadlin heesaad wiilkan dhakada buuran oo wiilkan dhakada cadoo wiilkan dhakada cadoo madaxweynaha laga dhigay cabdina waa xidhan yahay hoostiina waan ka gubanayahay niyo reisa wadankii way gateene dhulkan mashaikhaash baa iskale mase heer xasan baa leh mase iidoor baa iskale waxaasa niyo lagu leeyahay ogaadeen weyaan xil loo dhigay niyo ninkii laba iskale waxba macnaa wasiir kuma jiro nin kastaa meeshu minoritika ama minoritika ahaanaya wiilkan dhakada weyna sii jiri mayo maalma ka bacdi waa tagaya maalmu sii haynaya meesha wiilkan dhakada weyn ma garad sax marka maalmuu kani sii haynayaa waxbaha ka dhigin nin balaayo sii fadhinayaa ka dhigin wallaahi billaahi tallaahi meesha cabdi ilay baa huran wuuna soo laabanayaa laandheera ma dhintaa dargacdi waa dhuntaa ma garad atoore ma dhinta saaxib atoore ma dhinta ma fahanta atoore filinkii loo gudagelayo ma dhinta saaxib reexo marka waxay yidhahdaa reexo marka waxay yidhahdaa ilaahay ninkaas rabo atooraas ka dhigaa atooraas ka dhigaa walaa cabdina atooro waaye wuu imaan saaxibmaddhimaanayuu soo baxayaa marka ay aabba dhihi jireen wuu imaanayaa iskadhinacyada ka dhukan jireen weeye marka aniga reer isaaq waxaa igala daran aniga reer isaaq waxaa igala daran reer cabdullah igala daran kuwii heego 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 daba hayn jiray dhunukan jiray aabba ku hayn jiray xaggee galeen maanta markii la xiray waa kala dhuntay waa kala cararay inaadero ma kala dhuumanine inaadero ma kala dhuumanine waxaad ogtahay malahane waddanka ciidan federaala lagu soo daadiyay xaafadaha iyo isgoosyada qof shacaban qorigoodanin hadduu dhaqaaqana xabad lagu dhufanayo miyuu mudaharaadi karaa miyuusa dhaqaaqi karaa laakiin cidda waxaa iskale ree isaaqi maalaga dhigay madaxweyne ilan ree isaaq maba noqon karaan weligoodna ma noqon karin weligood madaxweyne ma noqonin hadda kadibna ma noqonayaan okay xuseen shacabka naga deh kuwii meeye 70 kun oo ciidanka oo samaysto iyo aabba ku hayn jiray isaaq iyo habargidirta iyo mareexaanka iyo dadka layn jiray meeye ma sokeeyahay layn jireen meeye may oromada ka qabtaa kuwaasaan anigu maskaxdeeda ka degila kuwaas xaggee ku dambeeyey 70 kun oo ciidanka oo qalabeeyey oo dhisay oo ka dhigay ragga oo dadka ku tuman jiray xaggee jireen inaadero 70 kun LU booliska way joogaan ee odayaal baa ku maran oo intaa dhahaya oromada halaynina iidoorka halaynina cadowga halaynina kan ha samaynina ciidan anigu hore oday hortaagan yahay ama habaare ogtaaganta weligay ma arage ayaga karbaash la hadal dhiirigeli kici ka cadha nacalad baadan dhashay orda doonto aabihin doonta dheh aniga waxaan rabaa ogaadeen oo dhan inay ree isaaq gam ka dhigaan anigana makiinad baan soo samaysanayaa ree isaaq riiqda ree isaaq waxaa weyaan dhegbuur bay degaan xaafadooda gebigoodaba hal gaari baa qaada ma fahantay xuseenow xuseenow inaan isfahanaa fiican isku meel baan waxu wadnaa duulimaadkayga kala duwan reer isaaq baa duulimaad ku tahay anna oramaan duulimaad ku ahay waa kala fognahay marka inaadero fiiridi day cadowga intaad fiirinaysid ma taqaanaa kii aad sokeeyaha moodaysay ee hoostaada ku jiri oo ku cunaya dhibkeedeleedahaniyo reer isaaq waa niman macnaha in macdeertaaya walaa ka dhexayaan xoogaa yaroo xiniifa idinka dhexayso waxba waxaasi maaha waa waxa ka heshiinka dhaa wixii 70 kun oo ciidanka ahaa reer isaaq uma badnayn reer isaaq oo arifi ahaayeen oo jooxay ahaayeen oo duurkay ku jireene kuwii cabdi ilay korsaday oo buunbuuniyey oo ciidan ka dhigtay oo dayreer cabdulle dhamaysto reer cabdulle
waxaa tiraahda ayaga kici ayaga ku filan cabdi ilaa soo dayn kare waxaa dhici kara hadday hal maalin inta istaagaan isku duubaan oo gadoodaan oo qoryahooda qabsadaan dhahaan hana loo keeno waxaa dhici kara iyadoon xabadi dhicin oo aan jug la oran saanta loo fiirsho inta laga baqo in la yidhaahdo cabdi ilaa waa kanaho iyagoo habare ka dhiman marka ayaga waxaa ku tiraahdaa kacoo dhiibka rida waa intaasoo dhiman ma weydaana dhe inaad yaro asagaba ku adkeynayaba ninkan la doortayba meesha ku hayaba cabdigaba aad sheegaysid ninkan la doortay ree isaaq baa raba inuu meesha ku dilo cabdi ree isaaq baa dilaya dulmidiid bay la baxeen ayagana meesha jooga midkan dhekada weyn meeshu cabdi wadadu cabdi ilay mariya isagaa mari doone iska daaye anigu waxaan aawo ka seexan lahay 70 kun ciidanka ahaayo cabdi ilay aabba ku hayn jire habraha layn jire nacalad baan dhashay ordas ree isaaq saa u layn jide orda orama u laayo ninkii la soo baxa dhe ayaga la hadal haa nimanka ugu farbaxsanaysa inaad yaro 70 kun way joogaan ma fahantay laakiin dastuur baa haya because dadkan waa ciidan ciidankuna waa khalad inay intay meel weeraraan dad shacab ay laayaan xeer baa qabanaya ma fahantay laakiin madaxweynihii meesha bidaarta weynaaye meesha la keenay saaxib facebook anaa ka taliyo rais haddaad tihiin facebook anaa ka taliyo waana ballan madaxweyne ma tihiin waxaa weeyaan madaxweyne ahna baa tihiin madaxweyne ku siisi maa tihiin xilkana waa idinka tuuraya ree cabdillaana qabanaya makiinad weyn oo 3 aflaan keenaya oo ree isaaqa ku riiqo nacallaa dhilada idin dhisho ku yaale aniga iyo doorkii xuduudka iga xadhaye hormada ku aqbartay inaad wasiir siisid aad baan kuu salaamaya ree isaaqa saarna waaya aad baan kuu salaamaya war haddaan ka degay baan ku yidhiba maba ka degay inaad ninkaas bidaarta weyn ilaa uu dhaho xilkii waan ka degay uu dhaho oo ciisahana aan ceydhsado isaaqa inta meesha joogtana gabdhahooda aan qusoo aan ceydhiyo oo aan habargidir xil haysa xaggeed ku aragtay habargidir xil ka qabanaysa meesha xaggeed ku aragtay war meesha xamar bay noqotay meeshi xamar bay noqotay abgaal baa xil soo doontay waxaa soo doontay mataqaanaa iyo qabiilo aanan maqlin maanta waxaan arkay afhayeenkii beelaha hawiyo ka hadlaya xamar oo ku haya waa dulmanahayo xil baan ka rabnaa meesha bal ka warande annaga waxaad noo sheegtaa nin ogaadeenoo muqdisho mataqaanaa xamar wasiir ka ah bal soo sheeg waa ka yihiin ilaa 4 wasiir ogaadeen aad jooga muqdisho warbaalahi kuma lihiniyo wmaraniga kuu sheegayo marka lagu leeyahay waa ogaadeen waxaa weeyaan waa magaca qabiilkaasa la iskaga daboolayaa laakiin qabiilkaas oo dhab a maaha wax faham baraada shax baa la ciyaaraya meeshan urugaas aad baan kuu salaamayaa dadka kale soo qabo waxaan ku leeyahay dhuumaha kor u qaad halkaa iyo nuyi booriskii la hadal nacalad baan indhashay ree cabdulla la hadal ree cabdulla hadal kaaga baahan karbeesh nacalad baan indhashay orda inay soo daysta dhe waxba ree isaaqa ku wareegi anugu talaan ku siinaya reer cabdulla karbeesh u baahan oo hurde aabalahaa maantana jiifa ayaga karbeesh ree cabdulle inaad yaro waan ka adkahay oo way ii ogol yihiin oo waxaa ka adagta ayaga or karbaash ayagaa jiifo inaad yaro iga baxa halka ina ilay ree isaaq nimanku layn jiray wey ree isaaq weligood buu ishaye ree isaaq ina ilay cadowba isku ahaaye reer isaaq waa nimana ishaysaa waa niman cadowan kara halkaas ka dhig waa nimankaa laynaysay oo aad isku sawiraysay meydkood halkaas ka dhig ree isaaq ree cabdullihii aad samaysato 70 kun oo ciidanka ahaa or ayaga la hadalo kici waxaa tiraa orda inay soo daysa dhe horta muhiimadda waxa weye cabdi ilay la soo baxa marka hore ree ilay nimanka la yaha ree cabdulle la hada ka cadho nimanka noo soo daaya dhe ninkaa soo daaya gadooda cabdi maya cabdi wuu soo baxaya zovizo ma fahantay waa cabdi ayadu wuu imanaya ma fahantay tii soo dhammaatay oroma meesha ku disha maahane cabdi waxaa weeyaan looyaraa loo qabtay waa loo doodayaa shacabkii baa taageersan dhallinyaradii baa taageersan hooyooyinkii baa taageersan annagu xataa aan dilla gacantanada annagu aan maxkamadaysano laakiin cabdi oromo ma maxkamadaysanayso ma fahantay haddii ay oromo cabdi maxkamadaysana nabad weligeed ma jirayso cadowtinimada oromo iyo soomaali way ka dhexayn doontaa cabdi saas looma taaban karo maalinta la taabkoogaas aniga waxaay geli weyday maskaxdeeda geli weyday maankaay ka gedmi weyday 70 kun ciidanka ahaa oo reer isaaq iyo isaaq iyo habar gidir iyo mareexaan iyo leyn jiray oo habraha boor ka kicin jiray maanta meel ay galeen ayaga gacan kaga bada ayagaa cararay taasaa maskaxda ka gedmi weyday war qoryaha ay wataan ma hoosta caag ahayd inaad yaro gacliya ogaadeen oo dhan baa dhaliisha iskale anu dhan baan kula hadlayaa caawa waa seexan waayey habeenii maalilma seexdo cabdi ilay baa ii muuqda ninka oromoosi jidanaysa ii muuqda waxaan la yaabaa taariikhdan dib u raacay
سين ها عبد الله حسن أوادين بوها ما قرأت دوما دش دوما أسوأ كعرري يضي أسوأ كعرري نوكلي يا هو ها نوكلي يا محاسبير أسوأ كعرري محاسبير لكن يا عدش ضي نكلي يا ويل وال ويل دارود وهاي أبسماء وهاي برترا واحد أوادين بدلي نكلي أنتي هو ها دبنت على خورا نكلي أنتي هو قمان بلحن أوادين بدلي إنا إلي ما أنت أوادين بهايستا أنا وكل أحد لما يهيس على يهوس أنا فرح جلنا مي وحاصل أوجادين نينك كسب حياة جدلة أوجادين كرباش أوجادين الله هذا يولك أو حصل ريو هاي ساق يهوس تكبح رح ساق وتشفيك مدة أوجادين وطلقة وأنمان معناها أدمان تيشين كده وأنمان بحكي سكوا هيسان لما يسان كده كربح أرام أدمان تيس هيسان إن إلي ما أنت أرام بحرين جاي أنا ما يستو إن إلي ما أنت أرام بحرين جاي بيش عالم كرتان إسكاج قدرت له توبي الديمقراطية بحكي كده وأكنا نينك تعدي جيستي محكمة هيك بك هذا الشيء هيدا حقوق الإنسان كهذا الشيء واحد يتحدى يتوب يكد عجلي إن إليكم في اللالي أما صورنا ما يسترع أما نقد عيني ما قلت ما أنت محل لو بهاي مرك أيضا كي تضبط كل أيضا كها وصل ما يستي إن ما أنت هداي استعجل وين دي هداي استعجل عيل كشدار ك لا والله ماش هداي بمبا إفون لدول استعجل أنا ما كريدي نام إيه نو صار هوا على نهاية هوا إن إلي واكن هوا على نهاية والله بالله أيضا حبرك واقف غرمين ayadoo aan dagaal dhicin ayadoo aan qof ka dhiman marka ayaga reey abdulle iska dacad kale reey abdulle ah waxa tiraada koo dhiib kariida waanta soo dhiman ma weydaan dhig ma garat adoo dhiib san waa loo ridaa dhabac rasaaseede koo dhiib kariida waanta soo dhiman ma weydaan dhig aad baan ku salaamayaa dadkana soo qabo yoolkaagu ha koreeyo ka bax reey saaq iyo baalkii waa talaadaas ku leenahay reey saaq iyo xilkan ku siisimaha maalintee dhigan because anuu waxaan ku haysta mataqaana taariikh ayaga noogu horeeyay habar gidir halka xil ka qabato een ma taqaanaay sheekhaas xil qabato reero xasan qabto een ii door halkaas xil ka qabto reesaaq baa noogu horeeyay kama la degayo sida dameerkii baan saaranaya xilkaana waa ballan waa ka tuuraya mar ay noqotana makiinad baan u sameysan doonaa reesaaq ii riiqda hilibkoodana waa gadi doonaa billaa qashay ay okay waqtigu okay dunidu day dunidu waa gabagabo yani kale baalkii waxay baan ku soo yeeyay dunidu maanta labada kun iyo waa wareebay ugu jira dunidu horumar bay gaadhay gabagabay ku jidhaa waxay tegsanaysaa horumar horumarkii dds iyo ogaadeen iyo muxuu noqday reer saaqay reer cabdulle maxaa sawir dhexdiisa miyuu noqday inaad aro xilka deegaanka horumarkii muxuu noqday maxaa sawir dhexdiisa in la islaayo dagaalkiina muxuu noqday dhexdiina islaysaan horumarkiina muxuu noqday inaad saxiixdaan say wax yihiin adaw kale ma lihiin miya inaad aro wax ma kuu sheegaa ree cabdili ree isaaq wixii siir wax ma kuu sheegaa ree cabdili ree isaaq diinta unbaa ka dhaxaysa haddii aad ogtahay adigu taariikh ma ogid ogaadeenna matid ma fahantid madaxweynihii hore ee on alifta ree cabdilu ahaa maxamed siraad dowlaal baa la dhihi jiray ree isaaq baa dilay madaxweynahan inuu cumar cusmaan la dhehe xilka hayo ayaa dilay wuxuuna ku dilay wuxuu ku yidhi doorashaan iskugu baxaynaayo nimankan raanta leh duurka ku jira ina dooranayana mari kii ree cabdille wuu soo tegey goday agteeda meel elelala dhaho elele markuu marayo kii ree isaaq baa soo hadlay tuugii tuugu dhalay guduhu soo galay buu yidhi niman etoobiyaanana lagu shirqoolay goday agteedana lagu dilay ree isaaq baa dilay kadib jabhadii waxa ree cabdilihii jabhadii way ka baxeen new bols bay noqdeen ree isaaqiina way isku soo hareen waxay noqdeen on elif on elif duurka ku jirtana ma noqonine on elif waxay noqdeen dulmindiid ahoo qurbaha joogay noqdeen ma fahantay marka labadan gruub xifaaltan baa ka dhexeeya xifaaltan qabiileed baa ka dhexeeya ree cabdilihii ree isaaqna waa col diinta unbaa ka dhexeysa anigaa runta kuu sheegaya saaxib oo wallaahiya day waxaan kuu sheegayaa jarmalkan wiil inala joogay jarmalkan wiil inala joogay axmed caydurus baa la dhahaa lifekaygan kolley wuu daawanayaabaan u malaynayaa axmed caydurus baa la dhahaa jarmalkan uu joogi jiray ninkan bidaartale markuu xilka qabtay ayuu jigjigo aaday hogaan baa laga dhigay hogaan hadda ayaa laga dhigay baabuur qabaalo wataa reer cabdillaha iisaar bum xabsi cusub bay samaysteen ma fahantay xabsi cusub oo reer cabdillaha lagu guro ayay samaysteen ma reer cabdillaha waa lagugu caqabanayaa on qiriq soo ful nac allaa hooyadaa ku yaala dam sax inaad eero waa arrinta waa kusoo gabagabaynaya waan ka baxaya barnaamijka hal midaan kuu sheegaya gabagabaydeeda yo adduunku waa horumaray isbeddel weyn baa dhacay landere kii la odhan jiray sareeyi hoosee baa dhacday sareeyi hoosee baa dhacday sareey wey hadda
هذا سرية سرية هو سيف أنا ضي واحد سادم وشريان ما أنت واحد كده دير أشر رحن مدحوينها بتلان دير أشر رحن بعد كده ما قلت دير بقى مدحوينها بتلان أشر رحن ضي إسكت ده واحد كله ما خلت ما يا وخلت ما تكيه هذا الشيء قوات تجي دون قوات تجي مساج سكين لقى حارض دمر يسا مركني وهاس يا رئيس أنت كم بحيد هنا يرو كرك كهذا ريا عبد الله كرباش شو بعه ريا عبد الله كرباش أدب أكون سلام يا ضلك على صوقه خير ما يسكت كابتن وكذا وحير رئيسة وح أن أكرباش يمي ويدسي يا دم ما يا أنا تلك ما تشعلي تلك هوس أنا ما تشعلي ما ماش أنا ما تشعلي يا ما يبرد ما يبرد ذي ويد علاية الفهم قد يد ماشة عن كدري ريو إن كحني يدقال يو فهم رئيسة محان كوع يستعاون كوع يعني رئيسة وحان كوع عيا dulki ogaadeen lahaa ee ogaadeen duurka ugu jiray ee 60,000 oo wiil oo ogaadeen ay amxaara u dishay in maanta ogaadeen la qadiyo halkaas xadig laga xiro oo sheekhaash iyo mataqaanaya hawiye iyo iidoor iyo dad aanan aqoonin xilalkii la siiyo taas ma wax uu qof dhig la ka aamusa Ciise Riyoole dhageysta Ciise Riyoole oo nin qeyr ka yar live-ka intuu isoo galo inuu i dhaho meeshi dir state baan u bixinay wariya dir state baa u bixinay inuu waxa ay ugu dhaho oo aniga dadkii minority meesha ka noqdaan oo dadkayga ciid dalaha la riixo ma waxaan dhagtay kabtan u dul qaadan kara waxaasna diray isaga ba ka dambeeyo waa dareemaya wiilka xunka ah dhakada buurana rais aqma matalo waan dareemaya wax kasta wallahi billahi tallahi ragbana oo rais aqma meesha ay ula jira wax kasta way ka xun yihiin waxa dhacay way ka xun yihiin in ilaa xarigiisa maraacsana ee dhibaato ka taagan meesha way arkaan way ka xun yihiin marka horta qof aan rais aqo qabtin ma aha rais hadda abwaan qarni oo meesha ku jiray wallahi ma aha aday waa cayday waa ku damisay ninkaasi ma aha nin rais ku kooban ma aha ana maisto wallahi way midgan waa baalki ma dhiban weeyaan nin hadda heerkii ka fudhayo kala saadayo duqbilow tuudhayo habeen dhow calaado si tuudhayo waxaan digala ka dhigtay yaa soo reer inaad weero aniga wixii ogaadeen dhalada basan soo reebiya cali dhaanto waan saaray علي دانتا وان ساري اكشو نقري علي دانتا اكشو نقري وان ساري وحاويان دقبلونا وحاويان وانين وردي علي وانين مطيبان اوي ضي اسد اسد اذا شاوة درابسة اسد اذا شاوة ونين سويرو حي ساق ماها الله يفكو يقولي تريقوني الى داد دهيني واحد افقران ويدي طور ما فانتي واكلا صحيح حسانو وارضع حسانو حسين ورطة دقبلو إنه صنريع مع أحين نوكلي وبعدين لا شكوي تاشكم أشوف داي أبوان كان أكو صهري أسوأ والله في كل شيء أيام ويديون كوري نيجه أديك الصومالي ذاك الأمي كذي ما مدبان باتاي مركز يقول أبوانكو أنا كم مدبان مي هي قبل أن قبام مدبانا والله أنا كم مدبان كسان سان تودا أكانا عادي بنو كرني يدي way dalalay ya ya horta may may abwaan kan oo raayay may ida ana may soo horta way dalalay gibigooda subax iyo waxba ka soo dalala anuma garanay wax ka dalalay ma garan way dugbilow inaan saaray dugbilow inaan ogaadeen ka saaray oo xataa fiidiyo ugu intu xaday uu soo dhigay oo afkiisa ka qirtay wardey baan ahay ogaadeen way may dugbilow معناها أنا ليك إذا كان مغطى تركي إذا كان مغطى ما قلت صح إن مركز ما معناك غفك ما أرتد لك على ما طوره ضدك على بقول بعندك نوع غرام يصير نوع شو بتوع أقول نهايو ما راح نرخ على تهجان ودي عن دي سنة ضدك على ما طوره كاتولد والله بلاه الله برو حرف واحد نحن كلا عيا نحن كلا عيا ما قلت ما برون ما أنت أول شيء وحنقول أنا متى أنا برون ودي ما أنت وحنقول أوجدين ما أنت أنا ما أنت ما أنت لما كان لا طولي مركا أبزع عطاش يدقبله طولي منك يا على على أنت ما أقدر صدق على أنت دف نحن كلا ما قال هل ساعة كم الميسين أو حتى مركان تيجوا هلا هنا يرو سدد يتون مليم بأن هيد مع على أنت يدقبله كعك في عنا والله ألقى على هني mid kiis xun wataa inta ku yimaada maca kaaga fiican qaadanay lama tuuro waxaaga waa la iska wataa amaan yar yar inaad aro ma wataa haye kabtan waxaan ku sheegay dad day waxaan idin ma taqaanaa
داي يا ان دوقبلو وا اوغتاه وانين مال ديبان اه او وردي عليا داي ري عبد الله شيكتي لما غرانين سوشيال ميديا سو غلى و خو سمي كابتن معلن شوري اجاب بكجا وحا سو دن ما تقانا وا انت مدغه اي دغان هل تولو او لغا غرانيو دد كنا سبق يقانا ملا ما يورت مدغه يما ديبان كيا عاين واد رسمان واد واد معناها انغو كلا بتاتم مغالوين كو سو تري ما تقانا ما يواد اجاب بكجا لحي معلن شوري كاس كاس ما تقانا انا كو غان مغالوين كو تري انا كو غان هل تولو او لغا غرانيو كو غان magaalada ku tiriyana ku waqaan waa dhulka raxaweynta weey raxaweynta degan ma garad wardii baad degtidi luqadda ku hadlo waa luqadda raxaweynka kablo awowgiisi heblaayay kii ka yareeydi balowshaq waxa waa luqadda raxaweynka waxa lagu atirsado weey ma garad yaro wallahi asad weydi asad weydi en asad ila cha weydi ma fahantay dadka meel tuulooyinka oo tirinayo tuulo daarood iyo Soomaali dugtama dugbilow hadduu sawu calaheen ahmedoobe iska walaalaadiin hadduu sawu calaheen ahmedoobe ku madagay duray abdullahi ya abdullahi hadda bendu wuxuu xuyidi ani ogaadeen waan ka soo baxay dhulbahantan aad iyo aad dhulbahantan taro inay qaateen in kala ma garanayday waan nin qabiil ku rabay iska sheegay in ma fahantay dhulbahantan ayaga nafsiga dhacaysa xeegeeniya ayaga waxa la joogay dul baantana ayagii baa sii kala yaacay oo qaarna Soomaaliyaan u soo qaarna ayagu arkay iska diibay maxay qof qaabila qof ma walaa ila dul baanta ayagii baa qaarna iska diibay qaarna suudi iska diibay inta aad toori doqontaada wado ma garad sax wacalkaaga lama tuuro 7 kun oo calbaan leena anagu ma garad war inaad yiraahdo wixiladii waa bateen duqbiro oo kala ka soo baxay markaas waa soo tiifay waxa waa wadanaa dadkaagii dadadii ku dhigay ma fahmay waxa ka baray horta dayuri ah Hussein anagu waa ka reer magaalsanay luuqan ka wacnaa hoostan xugu sheegnaa waxa uu yeerinuu qaataa wacalkayagu ma garad sax wacaladina marka maalka ninka waa aqal badan ma leeyahay korba u qaylinaysa ma garad inaad yiro anagu de 18 milyan baan nahay hal xabo midgaano nagu dhex jiro waxba noo siyaadin mahay inaan siibno maya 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 inaan tuurno ma ahane hal shakhsiyo midgaano anaga nagu dhex jira waxba noo tari mahay ma fahantay duqbilowna waan saaray saaxib saxiix ba ku dhacay ma fahantay hal maalin baan kaga saaray kaas aad waa oga 4 saac baan kaga saaray ogaadeen waa ogtahay saaxib life waa u dhamaatay oo baxay saaxib markaa waa ogaa meesha ku soo dhawaa waa laakiin ogow hadda bala markaa baro xarfoon meena madaxda fadhiyo dhexda ka laacay ma garad hadda fiiri madaxweynahan hadda ma taqaanay ku siisimahan bidaarta weyn minuu ogaadeen yahay moodaysa hooyadii waa naag ii dooro isaa qawayay asaga qudhiisa lama hubo inuu ogaadeen yahay Soomaagid ka waa ninkan hadda madaxweynaha meesha laga dhigay qudhiisa inuu inuu ogaadeen dhalada inuu ahay Soomaagid waxa weeyaan isaa qaba dhalay ورا شركه يعني دراك هاي يعني نكاسي بس معاك جره انا كان ولالكي غاري كتودين ليسني صح اما قال لي ورا انا ورت باكس كون رايم يعني نكاس عياته كون رايم يا عياتي عادي نكا وانا غاري ولالكي كتودين ما وخي صح وخي صح كابتن ما كان هذا اني صحيح ورت ورت وخا لا قيلنيس دكنها غشه ما لا قيلنيس موقت دكنها غشه وي وخا لا قيلنيس موقت او كدريم يانو ما قال ina waxaan khayr kale ii jibiyeen aniga ma taqaanay hal sano laba sano waxaan la ifu soo galiyeen ma taqaanay aan lahaa dadkayga aan lahaa reesaaq baa dhulkii bixiyeba laba sano waxaan ku soo daaliyay waa khasaare wallahi billahi tallahi ma fahmi adeer dhul ma baxo dhul ma baxo dhulku ninkii lahaa baa iskale ardal ogaadeen yaal yaa meeshaan dir iyo sheekhaal iyo waawar iyo hoog wallahi billahi tallahi dir oo dhan raadii caawa anaga waanay moogto waana way sugnay meesha iska qaba sax intay dagto iyo inta ma jeertaanka inta naga degan meesha liyaha bahashi ya killer inta naga degan inta aan degmal leeyahay wallahi billahi tallahi baan ku tudubaad jeer ku soo laba jeer inaad wax ma ku sheegay kaptan aan wax ma ku sheegaa saddex gool baan leeyahay waxaan leeyahay 16 degmo baan ku leeyahay meesha kaptan aan wax ma ku sheegaa قال لي حلين حن ما هي صاحبك متي اسكي كعلي لا حد شعله لبك مود قصي سحب اني ابهي با غرت غونجري وحا ويان وحي ان حق له ان كما بري ما فهمتي جيبك اسو كتيران تاس اولا بخيا ما فهمتي هي وسير بلغسي معناها الاديق ما شرتين وسير رغسي محتا
waxa la yaabay de uqdad buu qabaa uqdad wuxuu qabaa wuxuu iga urunaya cabdi ilaahay iga urunaya adigoo ma jeerteen oo ku diidanaya in wasiir lagu siiyo xaguu iyo door iyo ii jooga reer oo xasan iyo ma taqaanay waa ku diidanahay aniga puntland intaad i qabatid baad i gelin jirta waryaha anigana maanta in adigu wasiir ku siiyad rabtaa alla cabdiyow ku waayey cabdi maxamed cumar mahaber gidir ba bud bahasha maxaynacala galmudug ku yaal new boliska gala 500 qof hal maalinsomalilan qof ree cabdullah weli ma gadan qof ree cabdullah weli ma gadan runta kama gabado ani saaxiibkay baa tawan kugu qarxin wixii aad jaanis ugu qarxin ana ogol waa kaa garbaxaya imisan nin imisan wiil ogaan inaad gadateen maqal aniga ree dhowr horta dhowr qof ay soo maray xaqiiqda ka hadlayaan waxa maqariya moogta sax dhowr qof ay soo maray sababtaan u gateen waa kuu sheegaya cid aan gateen kuu sheegaya anu ree cabdullah ka gatay maya waxaan gatay ree saaq aan ree cabdullah ka gatay maqal de haye anu ree saaq baan gatay ree cabdullah ka gatay isku dhufasho haye waxaan ka gatay maya xaqiiqda ka hadlayaan moogta wixii soo dhiibi lahaa ree cabdullah ahaay marka ree saaq aan soo qabtaan iyo ree cabdullah u dhiibi ree saaqa ree cabdullah u dhiib ma garan sax midda kale imisa maya midda kale waxaan ku sheegaya daruufta alaab ayaa garqaadanaya daruufta ay u kalaftay ku sheegaya daruufta ay u kalaftay aya daruufta kugu kalaftay inaad nin ogaadeen ka gadatay bal ii sheeg bal waa kuu sheegaya falkayna qacaan baa falkayna qacaan baa ra sheelgaraayo wallahi caawa waa sheegaya daruufta ay u kalaftayn sheegayaay sheelgaraayo saaxiib caawa habeen ay ka kacsantahay mala saaxiib badda caawa waa dhanaan saax dhegayso we dhegayso xuse rag waa su'aal baa ka xirta horta saax rag waa kala garqaataa moogta caawa saaxiib waa isku dhegantayn weeyaan waa isku dheganahay saaxiib cidaalkiina nin keensada abwaanku waa ogahay waa nin madhibaana waxaa weeyaan duqbilobaan 24 saac ogaadeenki kaaaga kasoo hadlaba ku soco daalkiida aye aniga waxa horta laba meel maadaan khaladkaan geystay iyo dhowrka qof oo aan puntland kasoo dhiibay oo ethiopia usoo dhiibay waa qirsaan okay imise qof baad gadatay baahida iyo danta kugu kaliftay inaad nigaadeen aad gadatay ku sheegaya haye horta dhowr qof aan waan gatay shisheeda kama gaden horta ree cabdullah ka gatay ree cabdullah ka gatay meeqa meeqaad qaadatay markaa aan kuu sheegaya waxaan qaatay laba candhameedle oo rasaasaan qaatay laba candhameedle oo rasaasa oo rasaasa ood galmudug kula dagaalaysay war hala qoro maya galmudug maaha hawiy oo dhan baa cayrsanayay rasaas kale ma haysan dalku dowlad ma lahayn hawiy oo dhan baa halka iga soo furnaa al-shabaab baa igu soo furnaa naf kale ma haysan dowlad waxba ka qaata ma haysan inaan laba nin ama saddex ab waxaan horta waxaan gatay waxaan soo qaatay afar nin ma dhab afar nin meelaha wey waxaan gatay oo aan laga candhameed loo rasaasta ku helay afar candhameed loo rasaasaad ku doortatay war hal ogaadeenka halkii daadi horta afar nin oo aan laba candhameed loo rasaasa ku helay midkiiba laba candhameed la ku helay ogaadeen awalba ayagu isleynayay oo gaaja dilaysay oo meelaha kaneeca dilaysay oo jabhadaynayay oo aan laba candhameed oo rasaasa anugu ku helay awalba ayagoo dhiman lahaa inaad aro maxay u eedaynaysaa haddaan adigu ku gadan waayo dhilla ay dhashay adiga laftirkaaga saaxiibku ma tiid aka kugu soo doorsan waayo candhameedla adigu ku doorsatay raqiis baan kugu gaday anmaya war maya aniga adigu waa soognahaye anugu kaan ka gadaya adugu kaan ka gadaya baata ree cabdullah ta kaan ka gadayay baata waxaan gaa ree isaaqway ahaaye canamidaha rasaasaka ninka ii keenayay baa tahay war dheer inta soo mariyo jijiga soo mariyo galaadi soo mariyo galaway u keenayaad okay haye waaye adigoo ku wata aan kaana galo haye inaad eero marka dhowr nin oo qof dhowr nin ogaadeene ama ma jeertay cidan aa dhowr qof oo daarooda oo meelahaas kaga dhimanaya waxbadidilaysaydhegeyso oo gaasha dilaysay oo ayagu jabhadis kaga jiray oo awalba iska dhiman lahaa haddaan xoogaa rasaaso siistay oo aan hawiya iskaga celiyo hadda lix nin haddaan gatay ama sideed nin gatay toban nin baa ka soo qaad oo ilaah baan kugu dhaarshay aan
أفر مليون أو دارو الله رساسة كود فاعي ميانا بريمي يلا هاي بريمي ميانا جسين طبانين أو أنقطي أو أفر مليون كود فاعي ميانا بريمي يلا هاي كابتن رجع أتقدطي ورق وقادينو محمد سبيرو وليبنا ري عبد الله ما فهمتي ما يا ما هي ساقي ري عبد الله وريان مدبانكا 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 يا أرمدا نقطتك أنا صوي عني و ثري مدبانكا مدبانكا يا أرمدا بوساسة شوكت ما أتقدطي مركز ويلل ري عبد الله محمد سبيرو وقادين مركز قدنيس ما وح أتقدطي بوجودي أنا أكمل شوي ما غلسا هاي يا قصعه مدبان يا ارمو يا تشادر منا مرهبين هدان العكو يا كواس انا عن ميلس كدا يا دان مد اكو يا مرهبين هذا صح نمان كان نمان لا غرناي هاين ايتوبيا رادينيسي ري عبد الله رادينيي نمان عانه هاين ما قرات الفا ما قرات مركه قيمه في عم بكو غوني وكو قدنين لا لا أنا ملقيين أنا بلاش أسن رجي ودي وحي هاي ريع عبد الله وحي كنا جي وحي عبد الله لين تر ريع عبد الله هاي مركين هذا أقولين نملها أول با وأبحصلين حدا لا لا أنا ملقي أن أفر مليار أو دارا كود بادية هذا كوه راي وأنا كود بادية وأنا حدود دارا الله كوه راي صبرين يا مسيس يا أذانيسا أنا جاك أبيش وأبي صاحب عرف كذا عنيسا وفنت حاويين أفرت مليون أيش سيدك سجالك مليون تكون دفاع عيسيد شيفيسي أنا جا هدا إلى دشان أرام مركي دتك يقول عنيسي أي يسوى برمان الهاين أي هيرين الهاين ما فهمتي وح أنا سخن هاي أو إلهي أبورتي ما لها مركز نين شم هدا هو إن قاتي صن هو والدنيا هو حرك كتشرو دجال ما يمرك أنت تقبتي أتجلنيسي ما فهمتي إن هالدهديد سجال مليون وكرات دارو ده كنت فاعي ورسجال كمليون تشيجي ست أنا جهدين أنا وقشين أنت نوع ما ذم بأرمدة نجد علا هاي إنه دجال كان لج اللي هاي سحب وح أسكنها هاي ملها أنت ويل وجهدين محمد سبيرة عدقتنا وحاويان وإذا كتشر إنا ولي بإذا كمكينات خاصة إذا سمي سنية ما فهمتي ودا إذا كتشر ويا إلا مر إنه قطبة والله بالله عبد إسكمن هون مربان حلقة من دوناي حدان مكينات بد أن أوجه أسمي سنوي ماكينة تاريخ ذقول دونتا لايف كي جاهلا سيف قريو ماكينة بنسمي سنتونا أنا كحد حدان تجو أن هجان عيدن كان نقضه والله بالله تالله عيدن كسمال لام بتكه على ساي موسى هندراب أسوق جرو جيسة شو قال صباحي موسى هندراب جرو جيسة أسوق شو قال صباحي ما فهمتي يا هذا ماكينة بندية ما يكسب مود على ناسه ونحن دقي صار تمني أكو شوية واس ina adeero makiin waxa la galiyay dadka adeer ku dhino qoriisa hadan kan galiyno wariiqaysa ma fahanto makiinadu ima qaliyo waxa ay taqaan ma jirtaan iyo dir ima qaliyo ima qaliyo maanta waxa soo loo baahana in toban qofiyo waxa la midana macna kuma jiro aan ka iibsiday anigu aan naf ku raasiday macna kuma jiro inta adigu laysa ka badan anigu 18 qof aad igu aadeenaysaa aan dhiibay adigu ku soo dhiibay yaa oo kuwaad leenaysaa isku sawireysay horta raas aqba hayaano maxaa sawir bay hayaano kaba waxaas ma gaad wixii dhacay dhacay maanta inaa soo hayay adigu isku soo deynaa maanta kaptan afkaaga waxaad ka qiratay adigoo nin majeerteen ah inaad wiilasha raas aq intaad qabatid aad iibsan jirtay hub ku doorsan jirtay caawa cadeysay ala kayf نوكل وريتشيني يتوبي يو جيني يي أنا وقت يتوبي يو ما جين أذو أحد تيجان كيني تيجا لا كحيني ما قرأت تايا مسكو يا ضاين كجود تاس كده ما كنا عني عضوي أنا وح مدة كاي أوكي كاي عليك ضي عليك ضي حسينو ما حسينو هال مدة عليك الظروف جوا كل فين عليك الظروف جوا كل فين عليك الظروف أيو كل فيسي واحد كل واحد يبعت يسنا حساس الآن بانها إن هذا كاب بانها حساس كلامه الكريم لعك لجميع يبيني لجميع قديمين كابتن ما يسوق ده أنا ما يستي وحن عاد يوسف العلي أنا ما يسوق أنا واد طرف يصنع 8 مليون هوية بهر تاجنا 1 مليون وضد كهذا يعني كود بعدي طبعا كقف وقاعدين ما قرأت
تاريخ لا هي هي انا كوسو دي انا كحين يوتيوب يا جاني وانا كوريه ما قعدت شارك ولا بحي انا شو وانا ما في انا ما قا ان انا مدرين انا كو كيني ما قلت صح كيف بده حاصل دن رئيس ساق ما انت حلك يا هيان وانا ما قعدينه وانا محاس بيره ان لا قرب استاجر ربان عبد الله ان لا سو داير ربان عبد الله او كعنو سو دا انه ساكولاتا كيف بده بحوره هرتني واحد مكوشة جا عبد محمد عر ومتقناي وإيمانية سان إلهي كبر ينو موادن صوماليات بها أنا جا هنا عايو أما هن الدلو أنا جا محكم على سان ينو أنا جو ويل كنجي هاي أنا جو نقدر شيء أنا جا حنانا ينو لكن أرمو إنه يدشوا أي ماذا حكى جرع ده وواحد نرجع وأدل قادين كرين عبد أنت أرم الدلو اللي هاي أنا جا جرع ينو ما فهمتي أنا جا شيل قصة من سان ينو سي إم سي شيل الله انت اسمعنا اسلا اسق جليني ما فهمت لكن اورم مدليسو اورم مدليسو قال كلنا مدليو وان كا دغالمينا وحا ويان وانا سو دينينا صاحب هلكاس نو كوميس جيريو ما فهمت محكمه دي حتى وي جيدن وحي دن هلن ان نو سو غدبسان او ادسان هلكا نين بيد دنبيله ما رمنا دهين نين كان كن كي اورمدا ان حقود ما تقان اي او ايغنو وتي هلكا دد با لا شقيني دد أرو مدوح سواح مدوح سواح إن الله يفهوي أركي هذو إلى هاي سواق بقولي سواح يا كور وجاهل وحاسو كل تأي فيسبوك سوقي مركورة مركورة الله طورا ما هيس قال طورا مركورة ها ما يوا كان بلوج ما صار يا مرد ما دو سواح أنا أقانه أنا هو سعد بنكون سلام يا دك السود وين نيو هيك السود وين نيو بيرس ريع عبد الله ريع عبد الله هذا لبا أنا كعيا الله هذا مقرط ور هي صاحب هي صاحب مد كان مد كو شيغيا مد بان كو شيغيا اويس مد بان كو شيغيا صح نيم با هاد كور غبيي صح بيت وات يو ساي كولين اي صح اي مغلسه وان كو صبر يا هاد كور غبيي وغادي عبد الرشيد مصطفى غني برا صح به قريب كور مري به قريب صح تقني كذا يهوب كذا له اللي صح روحي برونك برونك به قريب برا الفليسي مركب بوكتي يا دقة على بحاي بالعطايا العربي بهذيك كدلاي قبلها بوربورن برك ما ودي جاي تمير تبرني ده بلاش كعناي برونت برونت بهجري صح والله الله قبل انه وراء ويل كان ري عبد الله شايلك انا نصور راسه بلوك بافكا قال لي ناي والله الله انه ماكل يراد هسبير صح حاسبير وي بكام كريس فيروس استلا يري بكام كريس فيروس استلا بضرب ارباركه وتو بلايا قبو habraha qudaarta ku buufin ogow ciidii sala dhacay masu cushado ma garad sa be kaamada reesubeer iyo ree abdulla maanta way dhoban yihiin meesha riyado ee tigtiga guriyaha lagu xalay taas 7000 ciidankaana waa wada saasixda in ay aab ku hayn jiray awliyaan buu la hadlay awliyaha wuxuu yiri suuga awliyahan oo calaama qabow bariiska caawimaada ceyrsan ogow cadaanka samarku aka dhumaha calaqdo arurta magaalka ka ayn ogow magaal arurta magaalada aysan yaqaan nabi inta ka badan tirka ku tufine bas kaptan de aad baa ku salaamaya rais aqana soo qabanaya niyo inaan ka degmo naba saaxib niman kan ila oo ma taqaanay aan ani rais meel isku soo hagaagayo inaan ka degmo karobac feer abdullah ubahan maanta kicin iyo karbaash aya karbaash hadaysa waxa uu qabiyaaladahay aad baan ku salaamaya dadka soo qabo هاي صاحب قال هي هي هاي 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 او عبد الرشيد او ويلك ريغودي او غودي قالو حابلي بوي ذا وان اند اونلي هلا شير غري ما فهمتين هلا شير غري سو قوانيا ما فهمتين يا شبل ستيت اي سو قوانيا ما فهمتي ويل ريغودي حابلي ويان يا كل يلاب رئيس أقام حنا عنيان إسكوفيلان أنا جا إذن كيدن عنيه يا رئيس أقام سوق تمركا يا رئيس أقام يا شهور أوي عبد الرشيد يا هذا أنا
ah isoo qaba away chaanis ba haysta cadrishido cadrishid chaanis ba haysta ma fahantay ilaa hadda adigoon ku sugeeyay wax ma soo qabana ma arata u maleenaya sax marka waa inaa soo hadashaa si aan ku soo qabto hadii kala dadkan yaacayo oo maxamed tahliil kamid yaa soo qabanaya ay tahliil kana soo qabanaya reesa dhaarsan weeyaan adii laakiin lagu arki waayo waa sii soconaysa eebooya mugdi haddad gashid waa sii soconay gadoobi ii warnay warsataa mugdiga ka soo bax baraada mugdiga waa imaqal ay marka aye cadirshid waa in lagu arkayaa haddii lagu arki waayo waa sii soconaysa ma fahantay aniga waxaan rabaa qof ree isaaq ah ila doodo wax iska celiyo ma fahantay xasan xaaji cali brada waa reerka dembi bay galeen caawa waa inaa ma taqaanaaye aan cadow u yeela weyaan ma fahantay inaan ree cabdiliin ree isaaq isku dira weeyaan oo cusbi iyo dab aan la kala qaadanin oo nagla iska dhiga weeyaan oo ree isaaq meel la mariyo il tol baan nahay maalintay ka yaadhay xilka ka degaan brada nalka daaro caadi aa lagu arko ya saxaabay qofka aan soo qabanayo waa inuu noqdo qof barnaamijku isku diyaariyey ma fahantay qof barnaamijku isku diyaariyey ha noqdo si aan laakiin mugdi baan ka soo hadlayaa no ma fahantay masaajid ma aha meeshan ma fahantay waa la dambaabayaa waa la isku dhacayaa waa la iscaayayaa runtaa la isku sheegayaa caawa ree isaaqi ree cabdulle ma fahantay marka qofkii aan soo qabto waa inuu caadi face to face ma fahantay yaan soo qabtaa marka ree isaaqa ani kulley waa ogtiin baa umalaynayaa yaan soo qabtaa inaad erow meeshan maxamed sugeer iyo waxay taagantahay ogaadeen abwaan cidda ku taqaano way ku taqaanaa ma fahantay yaa duqbilow oo kaaga magac dheer facebook adiga facebook waxba kama tihide ma dhibaan baad ka tahay ma fahantay ma dhibaan aniga maa nin ma dhibaana leifkiisa daawanaya niyo gabka dhaniyo yaan soo qabtaayo kaleete niyo yaa soo qabtaayo kaleete war anig qadiyad baan leh ma fahantay ma dhibaan masoo qabtay saaxib braa ma dhibaan masoo qabanayo qofkaas aan soo qabanayo waa in caadi lagu arkaa ma fahantay haddii caadi lagu arki waayo waa sii soconaysaa hal sheer gareeteeda kaleeta aye asalaamu calaykum waalaykum salaam orama ii oran soomaali somatid aniga haa haye yaa ka tahay majerteen baa aniga nacallaa shaydaan ku yaal adoo ma jirtaanaya xil kuu dhiibay barnaamij waa la socotaa maleynaa si fiican si fiican nin baa runta kuu sheegay erikiiga horreeyey waxa uu iisho ninkaas waa saaxiibkii ma fahantay xoogaa hadallada waa ma taqaanaay kolley dee xishood baa kala mudana aniga asaga special frame baana ma fahantay ya waa reer cabdulla hadda la hadlaysid la hadal reer cusaaq iyo waxaad kusoo wareeganaysid iska dhaaf runta waa laguu sheegay mahabraha iyo dadka nyaanyada gadaa xoog u lahaa 70-kii askarti nii booliska ahaa xooggooda ma intaas ah barada waxaan kuu sheegaa ciidanka new booliska wallaahi billahi tallaahi federaalka maanta hadday ay ku baxsadaan federaalka waa la ceyrsanaya ma fahantay abwaanka soo qaba ma dhibaan baa soo qabtaa dogtanigada ma dhibaanduqbilobaan keeni lahaa saaxib firi adigoo ree isaaqa oo 25 qofa oo dhagax buur dega oo dhagax buur gebigeedaba waa 1-2-3-4 xaafadooda bacaada gebigeedaba ma fahantay 25 qof baatin hal gaadi baa idin qaado markaasa waxaa rabtaan ree cabdillo 13 milyan ah inaad u talisaan oo dadka xidhaan ood ma taqaanaay deegaankii aad keenteen sheekhaash iyo aad keenteen oo aad keenteen isaaq aad keenteen oo aad keenteen reero xasan oo sareerta xilka aad siiseen oo ciise aad siiseen oo jidwaaq aad siiseen oo geri aad siiseen ogaadeen xilkii aad u diideen ma sidaasa dhulka laidinkugu aaminay wanio taas waa siyaasad siyaasad baa la qaybsaday dhulka idinkaas kale ogaadeen baa leh dadka kula dega waxaa leeyahay maxaa loo qaliyay reerka aw reerka reerkii saxanki saxan madhan ba reerka soo qaateene markay soo qaateen qac looguma siininba ma fahantay qac ya day saxankii ogaadeen soo qaateen ma garan fiilada markay imaadeen
هل قاعد حتى ولا أقول لي وحال هاي إذنك ما له تدري فين على هاي صفقة كلا قال وحاسدي وح أنا فيري شد واقنا نحلا أيق يهوي ذو يد الذي بشبه نحلا كويل شد واق إذنك أنا مكينة كلا إنسان مسنيا وإن ريقيا إلا إذن رشي أبسمنا وإن خسرنا نحلا والدين تكويل وح أرمد إنه قصة كحي وشد واق سمو دول مديد إنت الله بحنا بديس أوقات كان بأرمد إنه قصة درين مركز وحيد هن ودن كمجل كرنا عيدا هن رصينا إلى اليو أن جميش نجيو أرمد إنه قصة جميل وحن وح كده بجيبه وشد واق إيو جري إيو وحن ويان ما فهمتي لكن عبد يسكمن هم عبد مركو إماده صاحب موسير بها قال حبس جنا على دينته هو يدك وأيو وما دحين كحجين وهذا قد عبد الله يتوبيو مسقش دقة تري مسقشة حاقن حاقن وحو حكو حاقن تري متق أنا حبس جنا حيا له وحال بي تري وحاقن كاسمكي عبد الله يتوبيا ها وداي ماشي سوي له وما دحين كحجين حاقن بعمله يا له والله بالله تلاه حاقن عان ورهاي ماله قلت لي تري وحاقن كم حاقن كعبد الله يتوبيا ها مدح وينك حقين كحاقن أوليها مل أولو عن هاي صاع عن بحي حاقن كعبد الله يتوبي الله ما فهمتي موسير با ما حلبان با قال يسوع سارة برون أردي سوق سوق استاجي ويدير في عبد الله وضع قيق فولنا على هويدا كويا لإحدى قب ما فهمتي داي إلهي بكون أشم حد أقعد لنا تاي إساقي حدود ككاحد أي أرمكوا أبكر صدي بل وحاجة تستانين أقعدنا والسمالي لو وسير كأنيق يتس مجرد هذه من الإساقة سداب من الإساقة شو تيجي وسير أغنى عنكرا وكار كوستنا يا شر هذا باور يجلينا هنا كار كوستانو رين إساقة واجب وهتاس ور نعسك نعسك ولا ور حاجة ما صارنا يوكل يرت أنك سودقي مركل لبادي نسقي ما نهرت هرت لبادي أنا أسقابنا لكن وحن كدودي يا متقنا أنا أديك وحي إن جب حسن ما فهمتي أنا أديك وحي إن جب داي وسير هذا اللي بيانا ده كل رئيس عقدي كومتي دني وأنا من محمد سويرة قبل رئي محمد سوير ماشي وذقي وذقي أنا كوميدي دني لكن أنا حكودي دناي ريرو حسن إيو شيخاش إيو إساق إيو متقانة تدواق إيو عيسى إيو هبر قدر أبقال بحتى حيل كل سوير ماشي حمر بين نقطة ماشي بكارات كده كده مرت أسمع غلط أو غلط ما غلط بي كم رأي نينكم بدار ثلة نينكم بدار ثلة رئي ساق ونوصل سحرتين نجقبتها نكم بدار تلي والله بالله تالله إنه كان أجادين هين هرتو هو يدي وناك ساقة هو يدي هرتو وادر هو يدي وادر لكن أبيه حتى الله ما هو بان أنا أمرين يا because هدي له هو داي لولك أنا لف أصور متي أدورك أو وشرتي ما يقكن سديتهم كن أويل أو أجادين أقول متي لولك حلا مسين أجادين كيو تتاعن سحن قاضي وسانا وحلا وجردي ملا لا لا بتر لا سحن كنا هو يدي موسى خلت هران سحن أكلها خلاص كورين صحينه هذا سو قاعدين متيد هذا تيجي تيجي تكتيز وحاله قلية ووو وقاعدين كاس ده ووو ما ينور تبقى النقطة واحد سياقه كانه رئيس ساق بقى كانه مركب ما يقول تاجر سنتة رئيس ساق إلا لايو أو رئيس ساق جم لقى ده يقول تاجر سنتة ما يوادت كي ما ي... ما ي... أنا ما ي... شدال حبسه شدال كوه حبسه ما حنا كوه حبسه الحين كيف بتكوه حبسه تيو واللي بحات هذا المدحون بحاله ده حبا يقدر علامه وتهي وحاتين كسيسيني نعلى شيء ده ولقين حيل ما يدان قبنا هل كان مربط قبتن هل كي مريض قبتن دول كشي شيء فرح كسرتن رئيس خلا قرو تاريخ هذا هل مرب حيل نو قبتن هل كي مرنا دول كشي شيء جعنتها كسرين مهبر قدر با مأب قلبا وما ترتين با مع عيسى ما تيد واقبا ضد بي ما تقعنا دول كسيين رئيس قرابة وحبها قصدينا رئيس تاريخ ذا قريص دول كان أجادين بلها ما أنت أجادين ملها درب بسيين ما فهمتي دربسيان رئيس أغبانسي مركز رئيس إنن عيو كتفه ضد نماذج إذا أي إتصتي ما فهمتي عيسى ريال أكره وأنا أقول هاي عوان عوان لا عيسى ويهيو هل مليون حتى ما دنا أليح بقول أكون إنه أنت الله يسوقر وده ماشي درب قالتي براد أدبن أروح معه ما فهمتي غير كير رئيس أغب إيش بي لبس أنا الله يسوق لي وأنا هاون وقادين كوا مريكان كوا مالين جديد هلاوبا نه هديك لو إذا خد عن تاني أنت على هاي فيسبوك لف سوقي لكن عادو جي بدي يجيب سين رئيس أخبر عن عادو جي يجيب ور اسمه مال أنت حدود ككاحرة تي أودت كأجليني سي أو كتير أرم أنا سيد وسيرو سين سا مدي قال لا هاي ديك مليت فعل مليت أنا جو حن قراني أسوق ما قرانيو نعلى بدار تدوين كويا له والله بالله تلا قادين هاي أودت كلا سوق وقت سلام شدال كاس نقوه بس ورشيدالك أنا أسكالني وشيدالك وحاويان وبومضي بومضي ما لقي صاريا
سالك انا اسكلا صاحب بوما قبل عندي قصار انا هي قصار صاحب ابا ابو سلام يا او كل جرا هي هي قف كلا سو قبن يا قف قف غعنا سو تغت رئيس اخو هدا دتين قف كا سو قبا دها هل قف رئيس اخو كل كل سنتين فرح يسو تاغبل يا ما فهمتين هل قف ما على شي دان كيل iso awaan ah oo ariga cuno oo dadka cuno ayaa wasiir la sii abgal bu sii ummadii ilaah dhan bu sii markaas dad ragii wadanka waxba muusiin waraa sheer gareeyo waraa intii ficil leh intii ficil leh ya intii ficil leh hasheer garee saaxib khadarkaasan soo qabanayay qofkii ficil leh hasheer garee saaxib qof sheer garee ree isaaqna hal ugaarsado dhulki way gateen ree isaaq baa gatay on elif baa gadatay on elif oromada lamayna dagaalamin dulmidiid bay noqon waxa weeyaan ree isaaq meeshii lagu arko hala ceyrsado makiinadaha loo sameysto lagu riiqo anu kulli wax kalama garanaye asalaamu calaykum asalaamu calaykum hala wa calaykum salaam asalaamu calaykum barnaamijku sabaniyo qoloma tahay qoloma tahay anigu sii ma garanays arniyo qoladaada sheegniyo kuma garanayne qola qabiilkaaga sheeg baan ku dhibraa wallahi de min oromanay arniyo oromma tihiide en meeshan barnaamij baa ka socda meegala qayb qaadanaysa aadiyad waa kula socdo ku daawanay wi ha cabsan in qabiilkaaga sheego قبيلك هو نرى عبد الله نرى عبد الله تاع محل هذا هدي رأي ساق من قوتها قرصنتها إنا الله يندي كم إنا كده نو وقوتها قرصنة وقوم كون تشبه كور نما كاسي ونما كعذو عد كاعو كرو قاد ونما كلانجاب نقد جاي عد كاعو كرو قاد دت كأوش جينا دويل رأي عبد الله تاع رأي ساقنا عن عقدت أقمنا ربنا إنا رأي ساق باب بينه كرو هذا المقشي انت هذيك ترتدي قوس علي خاين حاين حايقه حن دغان قشل ياي ما حقو قرن خضر شافي هاي وان سو قبان ياي ان حركه كسر سو قبد وان سو قبان يا اوكي وما هاي ان قبل ان سو قبت بر وكاس ما تقني علشان ان قفر يساق سو قبان يا قفر يساق اني اسكي كيعني ninkan waa oromo hooyada wasa kulaha wardoofaar baa ku dhashay waa wiil reer cabdillaah waxaad leedahay waa oromo aniga qofkan garan waaya adigu garanaysaa miya brada xawaan yaan soo qabtaa reer isaaq markaa ama yaan soo qabtaa ciise ciise aw ciise adiga cunu jiray waraabaha muu ayaan la soo qabanaya bal ayaan lahaas tabcaanka ayaan loo adigaan soo qabanaya hal shir gareeyo inaan ilmada reero shir gareeya oo shir group sameeya awi dadkii ciyaalkii facebook iyo xarfta awi ka soo bixiyo soo brada mugdi ka soo bax aa mugdi waan ka baxaan ka bax mugdi waan ka baxaan ka bax ay wala ma tamarka brada ani waxa ay nin ogaadeen oo muqaawil baaray infant naca allah shaydaan ku yeel adigoo muqaabul oo xilkaagi ma jirtee la siiyey doqon iyo doqon ku dhalay war ii soo qaad toorida kan ah kelida kaga soo saare wara wara waxaan maqli jiray makaahil makaahil macaanan maqli jiray idinkoo taataagan baa xaqiini ma jirtee la siiyey orda de budland idinkana wasiir u doonta waa la idin soo wasaya wallaahi ninkan bidaartale maxaad leedihiin de war naqshadiisu wasaha wuuna gala ninka wuuna gala kowde صح صاحب معانا وخي دعو دعته كدما انغا وديوانين برايس اقدم انغا وخي وديوانين وحا وا وخي تاغين وخ خران حلن المحال حلن ماشي يالو اي غومه تلا لو ديوينو غومه تلا لو ديو وايدينو غومه تلا لو ديو نوقدر ايساق وما غداي وردعاوا عاوا خان دافي مل دم فانت عاوا معل دينتي ساسان مري ما فانت وكنت انت صاحب دينتي حتى waxaan caawi afiba raisaq waxa waa kolooto waxa waa horta hilib naga dhashay waa hilib nagu yaal waa meelo lagu ma toori karo dadna la shwaye
way carreen wiilashii makaahilkaana wiilashii makaahilkaana way carreen makaahil iyo malmal makaahil iyo malmal midna ma macaanayn maqli jiray ma ogtahay waa inaad ree isaaq intaa qabataan rasaas kala daashaan ninkan bidaarta weyn madaxweyne horta kulli maba haba ooga ma fahantay waa ku siisime wuxuu yahay mala ma fahantay waa ahna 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 ma fahantay saaxib cabdi maxamed cumar shalay markuu joogay dadku way isu jiidi jireen aabbaa la dhihi jiray aabo ma fahantay meeshaan u baahdo somaliland baa galmudug baa jabuuti baa laba qabaal oo new bolisan u diri jiray laba qabaal oo new bolisa ayaan u diri jiray dadkan waan garaaci jiray saaxib ma fahantay waa la iga cabsan jiray laakiin maanta markay ree isaaq xil qabteen dhulkii waxay siiyeen oromo waxay siiyeen isaaq bay siiyeen dir bay siiyeen ciisey siiyeen habargidir bay siiyeen abgaal bay siiyeen de wax loo dulqaadan kara maaha waxaas waxaas calashaan wax loo dulqaadan kara ma aha ninkan bidaarta weyn ogaadeenoo yuun idin gumaysanin dhulkii aad u soo dhimateen ee 80,000 oo wiilo on elefa ay maanta qabri oogu jirto ninkaas baa bixiyey dir buu siiyey ma fahanteen dir ayuu siiyey jigjigana maanta minority baad ogaadeenoo ka noqoteen ogaadeenoo maanta jigjigo minority baad ka noqoteen marka waxaa idiin sheegayaa dhagax buur ha la gubo waa 4 xaafadood 25 qoys baa degan oo ree isaaqa waa 1-2-3-4 dhagax buur ha la gubo gebigeedaba xaqiiqdo goday gacalo soomaa goday gacalo shabeelle state baan u bixiyey way go'aysaa ma fahantay waa heer federaal federaalkay hoos tagaysaa godayna waxaa weeyaan waa gobolka keliya ee ugu dhaqaalaha badan ee khudaarta mooska wax kaste webiga leh ma fahantay yah shabeelle state baa la dhahaa saaxib way ku deysa way go'day ree warfaayo idinkana waxba idin sheegaya ree warfaayo idinkana waxaa idin sheegaya qorxay xoreysta wax alla wixii ree isaaqood ku dhex aragtaan qorxay dabada ka wasa gusgeliye iska celiye saaxib ma fahantin aniga oo ma dulqaadan karo dhulkayga inuu nin isaaqa wasiir ka noqdo inuu nin ciisaa wasiir ka noqdo inay raxanweyn ka noqoto inuu hawiye ka noqdo ma ogoli saaxib cabdi maxamed cumar markuu joogay 25 wasiir ee dowlad deegaanka soomaalida 24 wasiir ogaadeen bay ahayeen hal wasiir baa soomaalida kaleeta ahaa laakiin maanta ogaadeen hal wasiir xataa ma laha ciiseday ciise 5 wasiir baa la siiyey madaxweyne ku-xigeenna waa la siiyey ogaadeenna waxba lama siinin bal ka waran waa ciiseo dadka ugu tabarxun oo dadka ugu yar oo dadka ugu caatiysan oo dadka ugu liito yaa 5 wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen qaatay ka waran adiga oo 13 milyan ana wax lagu siiyey oo ilaahay abuurtay ma laha marka waxaa idiin sheegayaa ogaadeenoo ree isaaq iska qabta maamulkan ree isaaq baa wata waxayna ugu talagaleen maalinkay xilka qabsadaan ogaadeen intiisa kaleete inay laayaan bay ugu talagaleen wallaahi billaahi tallaahi runtan idiin sheegayaa ree cabdilli iyo ree isaaq cusbada inay kala qaataan ma aha caawa laga bilaabo laba gabdhood oo ree cabdilli iyo mataqaana ree isaaqa hadday jiraan ha kala hadhaan ha isdaayaan cusbada iyo biyaha ayaan la kala qaadanin hal isdaayo ma fahanteen hal isdaayo yaan soo qabtaayo ree isaaqa hal qof ree isaaq baan hay isoo qabo si aan kuu garto waxaad ii soo qortaa ree isaaq baan hay isoo qabo dhisaaxib okay ku siisimo waa ballan xilka waan kaa tuurayaa saaxib ma fahanti waan kaa tuurayaa xilka anu madaxweyne ku dhihi mahayo ku siisimaa tahay ku siisime ayaa tahay ahna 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 baa tahay ma fahanti xilka waa kaa tuurayaa mana hayn kartid ma fahanti saaxib dhulkan ogaadeen baa iskale ciddii ogaadeen aan ka ahayna waa iskaga baxaysaa war tiifiyadii isaaqa xataa soo galay hadda oo jigjigo wararka duubaya waa tiifiyadii iyo doorku lahaayeen oo waddanka mataqaanaay calasaan aan manuuca ka ahaa dhinjarooska ka ahaa baa maanta deegaanka soo galay oo wararka duubaya yaa soo qabta ree isaaq qura haddaan kusoo qabanayo waa inaad dhahdaa ree isaaq baanahay isoo qabo oo kusoo qabanaya okay ree isaaq baanahay isoo qabay dheh waa qofkii ree isaaq ree isaaq u dhashay oo ree isaaqa hadhaho ree isaaq baana isoo qabo ma fahantay marka waxaa weeyaan inaad sheergareysaan ree cabdili ree isaaqna colaada ka dhexayso weligeedii allaheed bay soconaysaa saaxib ree cabdili new bols bay ahaayeen dowladdan ayaga haystay ree isaaqna duurkay ku jireen oo on elif bay ahaayeen maanta ree isaaq baa xilka haya ma fahantay on elifti way soo xarootay on elifdu way imaatay marka horena wax on elifa oo duurka ku jiri oo ilaahay abuurtimaba jiraba nag bay ahayeen saaxib 4 qof ee imaaday dulmidiid la baxay ee on elifta ee in cali shoocac uu ku jiro in cali shoocac uu ku jiro ee dulmidiid la baxay ee qurba joogta ah oo mataqaanay jigjigmaan uu ku jiro bal fiiri nin aniga oo kaleeta sideedoo kale life soo geliyay oo jid waaqa ayaa wasiir laga dhigay
وان اني كعنسن هاي والله بالله تلاه انا كعنسن وجهي لاهي تشجيجه من انا كعنسن ساسيت هاي وسير بو نقدي بيكوز قبيل كيسا جيست ماشي جد واق جيستي ما فهمتي لكن وين على صاحب وين على انا على شو انا وحويان اي اي دلي ويان الا دشي دقن كدقن كدلي دبده وين اسغو ري عبد الله ايو ayuu dulmidid intoon noqday ayuu wadanka oromo ku soo hoggaaminay oo wadanka oo oromo keenay ogaadeen oo dhilada idin dhasho wasa waligiin yaa leh idinka amxaaro isku soo kaxin jiray amxaaro idinka isku soo kaxin jiray ree isaaqna si gaar ah barabaan ba inay u aarsadaan ma faantin ree isaaq yaan soo qabtay ree isaaq yaan soo qabtay ree isaaq talo haybal orilay hada qof ree isaaq online waxaan iyo reesaaq waa laan gaabiyo reesaaq oo laba qof bas ah live idin soo galo code waxaalisay ha waxaalisay haniyo adiga waxaan moodi inaad ugu tiriwaan moodi waa laabanayay soo qabo kaas soo qabanay bal hadana warash inuu share gareeyo fantin hala share gareey qaraabo share gareeyo fantin شرقري شرقري قف كان سوق قواني يعني سوق واسوق رانيو سغله سوق قواني سغله يعني بس بيقوله انا هدان اورما هي ادي ما حد دودي لها دقن دقن كدلي الو ها صاحي ما مغلسا هلو وارك برادي يا عمل سه عادي سيدا انا قال لي اركو ان لو اركو ما دام البرنامج كيغلق قيب قاداني سفنتي مرحبين با كوتشيرا غوري مدو با كوتشيراي غوري مدو هادات كوتشيرت لايف كم حد كسو دوني ساد واي اخاحن اي قف كاسن سو قوانيا السلام عليكم سلطان سلطان وعليكم السلام اسكور من فانت وريا ورنيك سو نيكي جارسها ما انا يا هو حرمني جارس واديدنا وسير با لو سيي هدان كان متجين وايان كو دلا دش واد منتقي سان يبو والله ورواك واك جارسي جارسي واك اريبي ورانيبي ورس وين سعدايني اريا واس هرت ميلو بدا من كو اركي كوري لبدين هرت يا جارسا بل اسكلا سارا بل kala bax horta ama horta anagu ku sheegayna waxanay laakiin adiga horta waxa taa weyn is cadeysid nin baad ka saartay qabiilkiisa laakiin adiga caawa aday cadeyn laga rabaa adiga is caawis bishisa adiga fiiri barnaamijka miina igala qayb qaatan ama aniga inay dibti doortaa ma inaynu kala faa'iideysanaan rabnaa inaan kala faa'iideysanaan rabnaa bas aniga waxaanu sheegtay anagu ku sheegnaa bas exactly barnaamijka igala qayb qaadama faantay aniga qof lagu dhigi karamihi aniga ogaadeen cidan rabaan ka saara barada ma faantay haye iddi aan u dhalanin ma saarayo qof ma taqaanayo u dhashay ma saarade because hadii wax la saarsaaray ana la saari la ma fahantay waxa la saarayo waa qof aan reerka u dhalanin un ma fahantay qof aan reerka u dhalanin ba saarisa ha ayay caawiya saarantahay caawini hore isaaq ba kashidantahay waxa weeyaan dhulkii way gateen dhulkii way wax naga siiyeen oromo een ii doorkii ba siiyeen majerteenkii ba siiyeen ree een ma taqaanay qabiil yar yar xero xasan ma aragtay kitaabaha wadan jiray kitaab bay ka adimi jireen haya cala alfalaah bay dhihi jireen ma fahanti haya cala alfalaah waxaad buufin buufi boqortooya tay kawdhi haddana ma taqaanay wasiir la siiyey ma kuudha annagiina saxankii weynaayo ogaadeen wax ku cuni jiray oo ku dhaanteen jirnay la laabtaa la dhaa meelaha ciyaalka ku soo ciyaaraan lagu dhahay marka waxaas ma yeelin ma fahanti waxaas ma aqbalaynade haye marka inaad aro adigu qolo een labadiin mid kale mid baa jaarsa mid baa kale dir ah aniga horta horta ma jiraa yaa weeg anuu waxaan aya in walba horta isaga ku sheegay wuxuu yahay laakiin annaa inaad sheegtid waxa tahay adigu bas qoran akhri dhamaan war aniga ma wadi bas istimaal saqadka daraa maxadre ma wadi fi bas istimaal saqadka ka xumid warmay sharmuti siil weyn baa soo garacday kasoo cobraad
waxa kugu qoran de qofka daawanaya arkaya enjoying video call budaya laakiin anuu ma arki karo anuu adoon soo qabtay maxaa kugu qoraaba u maleeynaa sugule allah allah waas ku dhaxdaada sugule warmaan ina weero ilaahay ka cabsaha dambaabin afku iyo xal kale ku aan curadkii baan ahay aabaha lacaabi aniga Cismaan Axmedba aadan khair Cabdi Baraad aadan khair Cabdi Baraad aadan khair Cabdi Baraad aadan khair Cabdi barnaamijkan wuxuu qosayaa dowlad deegaanka iyo raisaq wuxuu qosayaa ma fahantay aniga dadka idaawanayna qof caawa leh bilaamihi ma fahantay barada bablaaba facebook ahay dadkan way eegayaan labadiinan midba ciisa ama midba isaaq ama midba jaarsa ama fahantay ii kala bax saaxib adawarta na qiimay waan ku rikow dadan qiimay weeyo nusa saar weeydi de digi ogaadeen bay idin kama muuqdo because caawu dhana anigu waxaan ka doodiyay ma taqaan haddii ogaadeentiin waxaan u doodiyay ma taqaan wixii anaga aan lahayn in shisheeye la siiyaan ka doodaya marka waa ila jaan qaadi lahaydeen waxba ila fahmi lahayn walaal anigu laba gool baan ka garaa ka wadaa Ethiopia iyo dowladdeega laba gool baan leeyahay labada gobolna duqan badarta leh hadda la saaray ma soo gali karo mana iman karo ma fahant ciidan baas ma istaciidan dhufis anaga ku sheegaya anaga waxaan leeyahay hal degmo ku leeyahay isku ka sheeg dawaye kangan horna suuqa horta wariyayn inta kan ay sheeg horta de kan horta qabiil isbalaa ay sheegay bal ninkan laba gool baan leeyahay laba gool baan leeyahay kuwa labadiisa gool ku deeyso gool dambeynta ku dhameystiray laakiin anaga labada gool ma qabiil ba qabiilkiisa ay sheego de qabiil laba gool iska leeyahay ogaadan kusoo midkiiba laba saddex gool iska haysta ayuu isku yareeyay ninkani ah anigu ogaadin baad ilaahay miya kan waan gartay ay xaq u bax adiga anna hal degmo salaaxad la yiraahdaan ku leeyahay kan ka halka degmo nin bidaar li ma soo gali karo ninti ma la mooyin nacalla hooyada ku yeelad maada khair baa tii salaaxad ma haad anni waa anay duq soo waxa barshi duq billow salaaxad ya iskale anna ma ka saar rabta ma salaaxad ya iskale salaaxad ama khair baa iskale ya iskale ana iskale ahmed saxardid ma taqana arsa xardid ka ana adeer waa kowdhe waxa ka baxay anni ka saacad waxa hor lixda ماي سوقتي ماي ماي برادي واتشان سؤال بن احمد سعد متقنات توس بقرا وادركي وني اسك دافو اني ودلال انا دلي كودي اي احمد سعد ولالك سو اني مي دوي هي نيكي سلحاتك بقرتوين انت هلكاس انو غارك مقت عودك بس ان دغيستاني بس هلكاس انو قلبي غو دغاي انو نحكاي جير مش دغاي جتن بيغا جير مغرم وسيركي اوغو هريو سلحات سو مري قدوميها برلمانك دغمه سلحات دوان ان اونلي احمد سعد سو ماهن وا ماي برادا ولالكي ويان وريا عرض كيف انا دقبلو وانين جاتسن انا ديرو ما فهمت وحا ويهن وردي علي ويهي ريركو انت شيغنايو ما تقانا اورمدا ماركي نلينيسي ادو ري انا خير يحي كموسن وكهدي لها كموسن حلل ما فهمت هادن احمد وردي وردي ما وردي ما سومالي بان سورمو وا مديبان يا مديبان ويهن Ali Dantan saari aanu tahay aniga atoosh baan saarinayo iyo aan tahay wardad aanan ka saaray meesha oo dhex taagnaa oo wax ay noo tareen aan jirin baan saarinayo
warni iyo buufin iyo wax bidaar leh inagu hadda degmada adeex gaasiga joogtay anagu waan ku soo buufinaa hadda waan kula soo buufinaa degmada salaxada yar wax bidaar lama ogolin warsiilkooda u sima ma qabiilka yarkay gacan gaabkii ma tahay gacan gaab ma tahay inaad aro soo moogud inaad salaxad masaajid xataa ka dhisan qurba joogti ana khayrka isu keenayo aan whatsapp aas ku keenay gabi goolada whatsapp aas ku keenay lacag baa u rii masaajid baa u dhisay ayay calan kalaa hadlaa arwa kaas soo garba doodiyanka hadda xabad lagu dili waayo oo lagu xidhi waayo baan ku sheegay ubay baa tahay ubay inaad aro ubada kiigu siiso animi inaad aro fiiri aniga waxa halka u fadhiyayba soo reerkeenu ma haday cadu badan baa iniga difaaca soo moogud ninka dirta meel saaray waa aniga soo moogud waxa uu dirta dirtan iyo jidwaaqan iyo minnima raadiskan iyo waxaan minnima diid muhammad minnima raadis waxaan aad raadinaysan waxaan ugu maanaa garanay anagu dad gaar lama naqaano dadkan ninkan hal calan wataa adeer calankaasina waa sanad iyo barba hadda hadhay sanad iyo barkaa iska haysto ma garatay marka adeer meeshan calan bay leedahay calankeedu wuu joogaa ninkii lahaana muuna dhimanin ma garatay anagu dad gaar lama ogolin meeshan wallahi billahi tallahi xitaa imanka nin kililka tagayahay anu hadda xitaa kililka tagaya hadda waan xiiranaya ma garanaysaa let me tell you something lugbuur inay cagjar wardiinta hooyadu soo waxaan wada curyaamiinta meesha qabsanaya bilaa naxariista horta maxaa ahayd warniyo timaha xiira baan kudhaa dadkiin ka tegaysa hadda way dhegayso wallahi waynaa dhukurata haddii kale wallahi halkaas lagugu dhukuraya waa inasii dhukurata raysaaqii wada dhukurtay aniga lagama yaabe waa ka raysaaq waa ka raysaaq raysaaq waka war ii ballaminiyo buujimada igu keen wallahi billahi bis anfed brada wallahi horta waxaa la yidhi moogta dhagax buur booda yimid baa la yidhi yar buu yidhi intuu hal boqol oo buri soo saaray buu yidhi ninka raysaaqo afka isku haya hadaan arko boqolkaa faram hal nin oo afka isku haya waa la waayo magaalada dhehan dhagax buur hal nin oo afka isku haya marka nimankani bidaartu waxay la gashay wax kale maha inaad yaro ree cabdilla naxayb ay u qabaan bay tinta oga yaacday raggan saaxiib goormay xil ka dhigayaan isku xoqayin fikrad baan ku hayaa fikrad baan ku hayaa fikradaan ku haya waxaa weeye baarliin baad degan tahay dad badanoo waxaa jooga ma taqaana ogaadeenoo luunsan baa jooga ma fahantay wacyi geli u sheeg ciidan aan samaysanno waa fahanta soo maa ciidanka duurka adiaada khayr yaa kata horta adiaada khayr anu waxaan kanin raac umar aan intaay u dhaafka udhe war diinta hooyadaysoo isku jubsin maanaa noqonin ba urax ii soo qabtanayo uraxan xagg u baxada mar haddaa tahay raac raalan ka ahe riiban baa taagan xagg u bax war axmed saxardid walaalkii baan ahay baan kuleehay niyo cirsa xaashigaadwax ma ku sheegaa kaad cumar sooraan ma taqanaa dee kaad soo ilma abti ma nihiin dee axmedna walaalkii mihi dee cirsa xaashigaad diran waxaynunahay dadkii meesha iska lahaa baynunahay ka udha haddaad aada khayr toosa lacaad baad sheegatayba dadkii meesha iskale qofkii meesha iskale waa adiga dad bidaara looguma telegelin kilalkan ma garatay sax marka wallahi billahi waan ka xumay ka udhay inaa abacabdina la xidho marka adeer waxaan kuleehay ma garatay wax buufi baan ku udhay buufinayo isaaq dheysaaq iyo dulmiraadmacalinasl baa masawa waasiyada iyo khalafyada iyo khada iyo lada xagu gala caada kan war anigu laba gobol laba degmaan kale ahay allahu iyoy war degmo kuwastaye ma cadaa tahay mase ladaa tahay mase waasiyada khalafyada khada lada xagee tahay anigu m k baana m k weliga ma maqasha m k maalin guur miya adaa la raa waxaas taas geli taa ma taqaanaa war anigu weliga xukuumo ma qabsanin ba kuhada hal maal baan xukun qabsaday halkii marna sanad ba ahayd hal sano may astaqfurullah wuxuu ahaa lix bilood baan bada inuu ahaa lixdi biloodna dee wixii dhacay dowladdeganka inay qasantayba asagoo qaylaya sheeko yarku siiya asagoo qaylaya intii loogu imaada layidhi furaasa keen ninkaa ma garanaysaa qoladu ahaa waa makaahil de waa makaahil de qaxda okay yakays makaahil soomaadi xaaji makaahil niyo xaaji makaahil kaleeta aqaana oo asagana reegodi ahaan jiray oo hadda sweden joogay anigu reegodi baan ahaa godi ani godi waa kusoo barbaaray ma fahantay war dheer iyo shilaaban leeyahay war dheer iyo shilaabana laba qolo hadda u nacayba
anaga wax aragnay adiga aad saar rigudu ku hamiya canshuurna kama qaadin aniga aniga rigudu bari aan dhacaan waliga ma qash aan dhacaan warniyo aniga 29 ugu dambeeyay laakiin gudi waa garaac jiray dadka waxa dhig jiray idinkoo soo marin ma dabaaranaysan anar tusaal ba fuudinay wax calan kana qad markii Soomaaliland ba warniyo ma yahay waa DDS ween wadi jasti sayid aan ka tagnay ma dadkii beerta la bedelay waxa kan soo isagay ma cala tifiiga la bedeshay inaad aro qaar kale aan dalbado ki cusba hadana wixii waa un soo wadaa ma fahantay adigu labada calan adigu meesha isku raacaan mad raacaysan madan ma insaanin de inaad aro dadkay ugu meeshay ay joogan ba waanahay Soomaad ma dadkayga ka dhaxbaxa aniga madiga maqal ciidan gaar aan sameysano aniga halkan ku deganahay adiguna halkaaba dugan waxa deganta Jarmalka ma fahantay ciidan gaar aan sameysano siday duurka u galan ogaadeen ya ya aan gool aanayna maga cuntaan la baxno aan u galo ma fahantay bidaar ma la baxna bidaar ma banaan nageeyay banaanka inaad yar wax ogaadeen oo aniga ma taqaanay waxaan ahay qarnigan anaa bedeli doonan u malayn doonaa sidkaniyo kaliye wax dhig la ka arkay war Facebook waa ku xabeebtaniyo dirbaan la dagaalamaaniyo waxaan la dagaalamaa Ciise Riyooli iyo tiimkiisi iyo dib oo dhan iyo baroon iyo balaayo la dagaalamaa inta aan mustafa Facebook iga inta gasho balo kaasen nin anigu dowlad deegaanka maba geli karaa maanta xabsi baan mutaystay ba wal yaqaanaba ka wada new ball soo hawaga wanahay waa soo baxsaday Cabdi Maxamed Marba wax ka sheegay nafsigiisa ayay ahay Soomaali galbeed waa Soomaali galbeed waa inaadaa iyo Maxamed la goor nadaare nin kara waran inuu ma wal ku dhacay baan ka wada sax Cabdi Maxamed Umar halyeey weyn buu ahaa warniin bal halni kulan ka baxnaa halni soo qaba saaxib ninkay ugu qorantahay Muxyiddin Rigaax arin ma hayo ninkaas ninka aniga wallahi soo waxay war ninkaas soo qaba markaa anaga naga baxay kowdi ogaadinkin waxaad u sheegay ma taqaanaa Facebook sida loo jabiyay gruubada loo riboodo samaysta ciil baa igu disheeni oo qeyrkii iska celiyo digiye shaniyo amin aan tu guwina ko isoo qoray subaat ila yaqaan akhri commentiyash akhri warwaan baxaniyo waan baxaniyo ani markaan soo galo bangadii seedka la soo galaa safety seedka waxa ka baxay noo halni soo qoray markaan anaga na baxay ka dhahay salaam alaykum inaad gudriga dhacay arniyo nina samayo tii onniyo walaal taqbalo meesha saaku ku daraya ninka soo qabay maxay rigaax ugu qornay batterigeyga ma taqaanaa liiga ku jiro anoo ku jiro damiya waa qanaade charge ma soo darbaa isma shaniyo waa maxay magaalo ma joogin baraada ma taqaanaa aniga systemka waxa u soo galaa ma taqaanaa barnaamijka inaan ka hadlo ma ogtahay batteriga oo fuul hadda soo galo charger uu yeela ma fahanti laakiin waxaan diidanahay inaan ku si jiraba haye maxiidin rigaax soo qabay inaad ilaahay ku dhaarsho hal su'aal baan qabaa haye su'aashan qaba waxa weeye midda koowaad horto akhriso commentation anay la yiqaanin kara kaas ku ogaanaysaa midda koowaad midda labaad ciidan aan sameysano askaashano hadii kalon keen acda meel la leeyahay bas ka dhaysa may waayay luqas ku imaaninay insha Allah ta'ala waxa weeyaan saas weeyaan ila soo hadla haya bas waa qoy ugu jirtaa ubaxna waan ku salaamay ubax boqortooyo kaba dhaasna taa way taqaan ma fahanta wa alaykum assalaam ino kala wad Khalid Mahmud way na Khalid haya bye